ستلا سمبا تبعيه وحقبة تورتا وريتو ديسا قران طيالي فرستلا سمبا تبعيه وحقبة تورتا وريتو ديسا قران طيالي لما تيرين كاري بال تعلين تأي عافي مات كتوغو حلها ميت حي لما تيرين كاري بال تعلين تأي عافي مات كتوغو حلها ميت حي عسبي تلا ودا توم كالا دحقالا حالو هلا ترحى واتبي كنية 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 واتبي كنية bishii tobnaad 2017 waxaynu halkan hoolkan mahuraan isugu nimi xafladatan sharafta badan ee ah kulanka aqoonyahanka gobolka Sanaag kaasoo lagu soo bandhigayo maxay ahaydeen professor Ismaaciil Axmed Samatar uu caawa martii inuu ugu yahay soo inuu soo bandhigo buuggii maxay ahaydeen xisbiga kulmiye oo lagaga hadlayo siyaasadiisi waxaan rajaynayaa buugtiina iyadoo idin iman doonto inaan si habsami ah ila socotaan sanqadhana u yareysaan si xafladii aan u gudagalo intaa kadib waxaan sida caadada aynu ku bilaabanaynaa oo ku furfuranaynaa aayadaha qur-aanka kariimka oo aan u yeedhayo al-akh sheekh cabdiraxmaan cabdi si aayada qur-aan kariim ay noogu soo jeediyo waxaan rajaynayaa qur-aanka waa la dhegaystaa in ilaahay naga dhigo kuwii dhegaystay ku camal faado waxaan rajaynayaa in qur-aanka la dhegaysto mahad aad u fara ballaaran oo qiimo iyo qaayo ku fadhida u soo jeedinayaa dhammaan madaxda halkan fadhida ee ugu horeeyo professor Axmed Ismaaciil Samatar mar labaad waxaan iyana halkan mahad u celinayaa oo halkan nala fadhiya oo salaamayaa guddoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran Cabdinajax iyo Siciid Maxamed Siciid oo isna ka mid ah dhalinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiya waxaan kaloo salaamayaa Cabdishakuur oo isna ah waftiga la socotay professorka oo isna halkan nala jooga intaa kadib waxaa aad sharaf iigu ah inaan halkan isa soo taago hortooda imaado anigoo aad iyo aad ugu faraxsan aqoonyahankii gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceeri Gaabo oo isu dhan oo halka fadhiya oo diyaar u ah maanta inay dhegaystaan professorka iyo bandhiga buugga xisbiga kulmiye ee uu professorku ino wado waxaa sharaf ii ah in aan aad ugu qanacsanahay inuu xisbiga kulmiye uu yahay xisbi u shaqeynaya sida national party-sku ay dhabta ay ugu shaqeeyaan run ahaantii waxa jira xisbiyada wax loo qaybiyaa saddex qaybood oo mid waa waxa la yiraahdaa movement party midna waxa la yiraahdaa association party midna waxa la yiraahdaa national party run ahaantii movement party-gu waa xisbi army ama military ama waxyaabo la mid leh sida ururadii dhaqdhaqaaq ahaa ee dalka soo maray association party-guna waa urur ama ganacsi ama qof leeyahay ama samleegtaad sidaasa laakiin national party waxa loo odhan karaa ururka kasoo baxa dhammaan waajibaadka xisbiga kasoo baxa dhammaanba waajibaadka xisbinimo ee loo baahan yahay waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay inuu xisbiga kulmiye yahay mid dhammaanba kasoo baxay oo barnaamij siyaasadeedkii xisbigu maanta uu horgeysiina yaallo oo professor ka mid ah professorada ugu qaalisan ee dalka jooga ama dadka ugu aqoonta badan Soomaaliland maanta ee loo tumeeyo aqoon waayo aragnimo karti iyo wax kasta oo shakhsi bini'aadana lagu safeeyo wacan uu hortiina maanta fadhiyo
runahaanti waxaan mar labaad iyo mar saddexaad professorka ku codsanaya shantii qodob ee uu ku xushay guddoomiye muse biixi cabdi murashaxa jagada madaxweyne xisbiga kulmiye inuu ku doorto inuu mar labaadna gobolka sanaag haddii aanu nahay uu noogu celiyo halkana nooga sheego sababtoo ah guux yar oo mala awaal ah qiimana aan lahayn sal iyo raad toon aan ku fadhiyin la dhalan rogay oo macno uu samaynaya aanay jirinin cuqdi iyo cuqdadna dadka ku kala abuuraya baa qaar ka mida dadka ku dhaqan gobolka sanaag qaar mas-uuliyiin xisbiyada mucaaradka ka ahi ay u beddeleen balse maanta inagoo fadhina waan mar labaad codsanaya anoo hadalkayga soo koobaya caawa waxay nala jooga professorkii oo in badan aynu sugaynay gobolad badan soo maray in badan aynu sugaynay goormidi soo gaadhaya caawa inu soo gaadhay sharaf iyo xurmaynu haynaa aad baanaan ugu kalsoonahay inaynu si fiican oo qurux badan u dhegeysan doonno professorkana waxaan leeyahay minanku waa minankaagii gobolku waa gobolkaagii ma tihid dadka qaar baa professorka u haysta inuu yahay ama uu caawa joogo gobol kale laakiin professorku caawa wuxuu joogaa gobolkiisii oo waa nin reer dalyala ah oo daliilo ka soo jeeda aad baan professorka usoo dhaweynayaa aad baan idinkana idiin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi professor axmed ismaaciil cali samatar gobolka sanaag oon runtii maantana safar yar oo tribir wada galay ilaah iyo dayaxa aad baan kaaga mahadcelinayaa runtii waayo aragnimadii khibradda aan kaa faa'iiday maanta runtii farxad weyn bay ahayd in badanna waan sugay inaan kula kulanno aniga iyo dhallinyarada aqoonyahanka gobolka sanaag ee aan matalayo waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo gobolka saaxiibkay guddoomiye cabdinatax sidoo kale waxaan aada usoo dhaweynayaan inaan in badan waayo arag isku aanahay oo aan wax soo wada baranay ilaa iyo dalka uganda siciid maxamed siciid oo ah runtii xubeysna wala ka socota garabka dhallinyarada waxaan ka tegay guddoomiyuhu waxa weeye waa garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga kulmiya sidoo kale xubin ka socota wasaaradda waxbarashada cabdishakuur dhammaantii waxaan idinku soo dhaweynaya gobolka sanaag xaruntii sacargaabo oo aan caawa halkan joogno kasoo bandhiga ama kasoo qaybgalka buugga kan xisbiga kulmiya oo runtii aan aaminsanahay inuu yahay buugga ugu qualityga badan saddexda buug ee lasoo bandhigay waqtiga kan xilligan ama doorashada la joogo waxyaabaha ugu weyn uu buuggani ka hadlayo runtii aan caawa jeclaan lahayn inaanu ka maqalo professorka oo aan aaminsanahay inuu aqoonyahanka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka gobolka sanaag inuu ku qancin karo waa maxay doorasho sidee laysu doortaa maxaa keena in lays doorto qualityga lagu doorto leadershipka ama hogaamiyaha iyo qodobo kaloo badan runtii waxaan rajaynayaa presentationkiisa kadib inaan ku qanci doono the right person for this country qofka saxda ku ah ee dalkan loo dooran karo who is that oo kubakaas and I think inuu yahay muuse biixi cabdi insha allah kuna guuleysan aad ba u mahadsan tihiin caawa khudbad iyo hadal halkan isbaan soo taagin laakiin soo dhaweyn ba iga ahayd iyo inaan afkiina ku hadlo waana ka cudur daaranayaa runtii aad baad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu caawa hadal badani halka iima furna sababtoo ah marna dee madal kastaaba cid baa iska leh madashatan caawa waxa iska leh professorka sidoo kale aniga mar labaad iima furno guddoomiyahaygiibaa caawa fadhiya oo de isagaa iga dambayn doona laakiin waxaan jeclahay dhowr qodobo dhowra inaan kusoo dhaweeyo professorka magaalada ceregaabo gobolka sanaag gobolkii awowayaasha oo aan dacidiba ka maqnayn hadday noqoto dir iyo daarood isaaq oo dhan waxa weeye cidina uma dhinna odaygii hawi professorka mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahadcelinaynaa waa kusoo dhaweynaynaa reer sanaag iyo aqoonyahanka maanta halka isugu yimi waxaan leeyahay waa nimanyahow iyo dumarba caawa dee inaga waa layna eegayaa saxaafaddii way joogtaa professorku lixdii gobole hore caasimadoodii wuu ku soo qabtay wuuna soo arkay akhlaaqdooda iyo aqoontooda iyo siday wax u weydiinayaan innaga caawa bal wayn layna eegayaa anigu nin reer sanaagaan ahay nin reer ceergaabaha baan ahay wixii halkaa ka soo baxaa dee waa idinla leeyahay marka waxaan idinkula dardaarmayaa war professorka qaybta dambe su-aalaha la weydiinayaa bahasha waa la isxantaa war yaan layna xamanin
oo gabiil ay waan wali wax weey la isku raacsanayn oo professor kuna ka soo jeeda wariyay naga horeynin halka iyada way iska giijinayna sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay professorka oo xisbiga kamida ragii ma garanaysa aqoonta iyo waqtiga badan ku bixiyay qoritaankiisa inuu caawa halkay nala fadhiyo waxaan leeyahay professorku waxa jira gobolka Sanaag ama buurta tan geed la dhaho siraad geedka waxa laga sameeyaa cadarka laga sameeyaa professorka waxaan leenahay waa cadarka udgooniya xisbiga kulmiye siyaasiyiintiisa haddii noqoto hoggaanka isaga qurxiya waxa weeyaan waa aqoontii waa waxa weeye tiir kamida rukumada ugu ballaaran ee Soomaalidu leedahay ee aqoonta lagu tabeeyo caawa waxa la doonayaa in si macquul ah u dhageysano akhlaaq muujino ka faa'iideysano su'aaluhu marka dambe way noo furmayaan dood bay noo noqon doontaa ugu dambeyn waa la ineegayaa warbareer ceergaabow deydinkan idiin daayay assalaamu calaykum waraxmatullahi professor axmed ismaaciil samatar madaxa dhaqaalaha ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiye aqoonyahan cabdishakuur xubnaha guddida fulinta xisbiga kulmiye gobolka Sanaag dadweynahan dhalinyarada u badan ee qiimaha leh ee aqoonyahankii gobolka Sanaag gaar ahaan degmada ceerigaabo dhalinyarihii waayeel rag iyo dumar saxaafadda dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi walaalayaal ilaahay baa mahad odhan iskale subxaanahu watacaala kulankan inoo soo suurageliyey waa habeenkii ugu dambeeyey 15-kii bisha Oktoobar in gobolka Sanaag gaar ahaan degmada ceerigaabo ay noqoto halkii bandhiga lagu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye inay noqoto degmada ceerigaabo ilaahay inagu soo simi baa mahadle subxaanahu watacaala sida wanaagsan ee aydun asluubta iyo akhlaaqdu ka muuqato oo aan filayay ceerigaabo markii ugu horreysay laakiin shalay laga bilaabay intii aan ka arkay iyo wax maanta ka muuqda aad baan uga mahadcelinayaa boqolkiiba boqol way isu qalmaan waxaan mar labaad u mahadcelinayaa cid kasta oo barnaamijkan soo diyaarintiisa ka qayb qaadatay waxaanan marnaba iloobi karin saaxiibadeyda da'yarta ah oo ka mid ah guddida fulinta xisbiga kulmiye gobolka ee ugu horreeyo professor shucayb maxamed cilmi oo waaye aragnimaya intaan is arkinay isagana aan wax badan oo imika waxyaabahan aynu kusan u fadhina ka mid tahay raggii taladeeda iyo soo jeedinta lahaa uga mahadcelinayo dhalinyaro aanan aadi loobi karin oo guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Sanaag ee xisbiga kulmiye xamse maxamed xidig baanan marnaba iloobi karin oo barashadiina kow inoo ahayd dushu inaan ka wada hadalla mooyaane ay kow noo ahayd yaasiin cabdi cismaan dhagacade isna aad ma iloobi karo siciid axmed olulba isaguna aan iloobi karin sidii ay noo qaabin ilaa shalay toole oo siciid ninka uu professor kale ilaa dayaxa safarka la galay u ahaa waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa nin aadi waaye arag xisbigana ku ahoo aasaasayaasha xisbiga dee muddadii horeysay ka mid ahaa oni yar taaban doono waxa weeyaan maxamed cabdilaahi masyar waa salbaje oo reer ceerigaabo waxaan aad ugu hambalyeynayaa bisaylka iyo qaangaarka siyaasadeed iyo xisbinimo ee ka muuqda isaga waxa weeyaan sida kalsoonida ee xisbinimada ku jirto ee u dhisaya saaxiibkii xamise maxamuud xidig waa guddoomiyihii garabka dhalinyarada gobolka Sanaag ee hore u ahaan jiray saaxiibkiisa lagu bedelay sida kalsoonida loo u dhisaya ee uu shaqay u berbertaagan yahay baan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa boqolkiiba boqol waa bisayl siyaasadeed waa bisayl xisbinimo sidaasaa looga baahan yahay way sarxinayaa baad moodaa kan lagu bedelaa kakale inuu aanu u salbanaanino kalsoonidaan ka arkay inta badan soomaalida isma muujise aad baan salbajo ugu hambalyeynayaa saaxiibkay sida kalsoonida loo saaxiibkii u dhisay isagii waa aragnimadiisiida walaalayaal barnaamijkan meelo badan baa la soo mariyey daafurkiisii koowaad gobolka maroodi jeex caasimada dalka soomaaliland buu ka hirgalay mar labaadkii ku xigay oo kale isagana 17-kii bishii sebtembar buu professor axmed ismaaciil samatar carriga ingiriiska uu ku soo bandhigay xaflad ballaaran oo boqolaal kun oo qof ka soo qayb galeen gobolka maroodi jeex ba haddana gobollada markay noqoteen ugu horreysiinay insha allah waxaan jecli barnaamijyada dambe waxyaabaha kaloo kale in xagga bariga laga soo bilaabo oo ceerigaabo ay kow ka noqotay haddii laha yidhaahdo waxaan walaalayaal odhan lahaa gobolkani wuxuu leeyahay khayraad badan oo dabiiciya oo ay soomaaliland ku faani karto ay dheer tahay gobollada kaloo badan baa jira hal qodob waxaan taaban lahaa buurta daalo dee waa buur awoogeyna uu ku aasan yahay allah u naxariisto oona soo booqanay qabrigiisa reer soomaaliland waxay ka soo tafiirmeen baad dareemaysaa markaad eegto soomaaliland oo dhan professorka awoogey halkuu ka soo jeeda halkuu ku aasan yahay waynu garanaynaa
galbeed ka dadka joogo dhawn ka midna halkii ka soo jeedeen ama weel ku aysan waa ciirigaabo in gobolkan taariikhda badan u xambaarsan yahay buurta daalo oo sheekow ku maqli jiray waa noo sharaf ilaahay baa mahad loo suure geliyay inaan maanta ku soo dul qadeyno in dhahayaga waxyaabo badan taariikhda ku soo aragno goobti ingiriiska uu ka deganaayo gurigiisa hay'adda asalka ah uu maamul ka deganaan jiray inaan dhahay ku soo aragnay waxaan hore sheeke ku hayay in 10 kilo geed oo kala duwan mid walba faa'iidadiisa leeyahay inay ku jiraan dhowr geed oo cajiib ah inta kooban ee la iga sheegay kamid oo aan iyadoo la isba gaarin ayaa noqon kara qaar kaligood buugaag laga diyaarin karo wax si badan looga faa'iideysan karayo geed kale raado qurjeenka waa geed marka geed leeyahay libaax marku yar hawl qaba ama iskara waayo waa geed oo xaqiisa soo fiifada weeyaan baa leeyahay oo qoojiye libaax baa leeyahay waxa kale uu leeyahay faa'iido badan waxa la leeyahay dhabar furanka dumarka oo kale dib u ka yahay geedkaasi waa geed si looga faa'iideysan karayo geed la yiraahdo maqaari waxa la wadifaaca abeesada oo isagoo ilaahay bilaadanka dib wixii loo soo wada raaciyay biyaada ummada laba ku nooshahay baa wixii u faa'iida wax la yiri meesha abeesada joogta geedka wada sagdhigaysan way cabaadaysaa baa kuna soo dhawaan mayso de waa geed sidiisa looga faa'iideysto waa anti abeesay isaguna waa inaad looga warhayo geedkaas siraadka la sheegayo isaguna udugiisa jeebka yaroo ku soo qaatay wallahi ilaa caawa way ka waris jeebkayga udugiisa dareemi karayso waa laga faa'iideyn karin kastoo la yiri muwaadi raaci rigaabaaba malaha cadaraya wax inuu ku sameeyo isku dayey si fiican buu ninkaasina isagu fikir wanaagsan buu keenay geedka la xayramadku aadna ugu badani waa geed ilkaha laguna cadeydo caddaana cadeeya baa ilkaha oo kale de wanu baahan qolada qeyli jirtay o dhan waxaan oan lahaa geedkan ha laga warhaye cadaygiisa uu ka qiimo badnaan badan waa in loo soo iibgeeyo dee gobollada kale dalka haddii ilaha yidhaahdo gobolkani waa gobolkii xoolaha soomaaliland ugu mudnaa buu ahaa ilaahay waa imtixaan rabaali waynu ku sabraynaa masiibooyinkii abaarahayna soo maray laakiin waa ku cibro qaato oo kolley xoolihii ka baxay dadka lii kun ku neef baa u dareeraya aanu neef maanta uga bixin ilaahay cawlaqiisa ilahay uga baryana insha alla bismillahi alkariim ina xoolihii gobolkan ku faani jiray ee lafdhabarta u ahaa inaynu macna loo keeno oo dee fikir iyo talo loo keeno waa muhiim weliba halkaa aqoonta iyo waayaaragnimada qiimaha ay leedahay brofesor axmed ismaaciil samantar waddan yaroo afrikaano botswana la yidhaahdaa waddankaa yar taariikh cajiiba wanaagsan buu nooga sheekayo sideen oo kale bii'adda cimiladu waxbana iska shabahnaa buu yidhi xoolahooda iyo abaaraha sida uga gaashaantay innaga kolba abaar baa kaa dameysa xoolahu bay xaaqaysaa waxba aynu kaga faa'idaysanay ilaa hadda ma lihin xoolaha socodka faraha badan oo layidhi dhacaankiisa iyo quwaddiisaba hoos buu u dhimaayo xoolaha la nasiyaa way ka baruur badan yihiin ama hilib wanaagsan yihiin si fiican ba u maareeyeen ada caqliga ka shaqaysiiyeen brofesorka wuxuu inoo hayaa xog wanaagsan aada u qiimo badan oo insha allah uu qaran ahaan inugu faa'idana loo baahan yahay oo waxyaabaha duruufaha adagee soo maray abaaraha lagaga gaashaanto oo ciidina kuma caydhowdo xoolaha waqtiga loo baqdo fikir iyo talay keena siyaasadeed oo dawladdu isku tashato oo dadka iyo hantidooda lagu badbaadiyo dhaqaalena lagu siiyo xoolahoodina lagu abuuri karayeen lagu maalgeliyo sida xoolaha u dhaqmi lahaayeen qodobkaasoo kale brofesorka aad nooga sheekayo o aad ugu hambalyeynaynaa gobolkani waxaa la yidhi dowladdiis maxamed siyaad barre soomaaliya oo kale beeraha ugu wanaagsan baa ku holi jiray khudradeedu waxay ku filan karaysay dalka oo dhan innagoo maanta somalilan oo dee half of soomaaliya ah dee waxaabaynu ku filan lahayd oo dee etoobiya orom inaga sumaysay midna cid inaga sumayn baynu beeran kari lahaynoo innagoo adduunka u iibgeynaabaa dhici lahayd waa inaynu bal beeraha fikir laga yeesho kolley gobolka sanaag uu la qabaa ujeeddada barnaamijka ku qoranay xisbiga kulmiye ku talagalay ama xukuumaddan ay horeba wax badan ku tallaabsatay beeraha waxba uga yaallo beeraha somaliland wayn la qabnaa laakiin meel ka fiin karta inu u aragnaa inaynu inaga baahi tiraan qudrada inaga baahi tiraan oo beeraha wax badan laga soo saaro dalag isku filaanshayna ku gaari karnaa haddii aynu gobollada beeraha leh sida galbeedkaba way jiraan marka laysku tashado wax badan bay naga taraysaa waxaanayn loobi karin khayraadka kale faraha badan leh in geedka beeyada lawa geed mucjise ah waa geedka xitaa la yidhi macal waxa dhaqamadiisa sida loo ilaaliyo awgeed dhaxalka xitaa dumarka laguma daraba yidho ina reer boorama aba habeen annagoo samartaym joogna ay tiri gobolkaasoo kale waxa laigu cunsuriyad baa taala oo dumarka laguma daro macal dhaxalka beeyada laguma dhaxla baa yidhi dumarku waa la ilaaliya waa geed qiimale waa ku mahadsanyin oo inataa nin u jawaabo nala socday siciid maxamed siciid baha wuxuu yihi haddii aad bii'adda reer ciirigaaba masana ku noolaan lahayd carabku kaagama u dhaceen ba inaad soo hadal qaada halkaasuu kuri ood ku see ugu hogaansamay reer ciirigaabadana geedka dhaxalkiisa raggaa loo dayo faraha uka qaadlid adiguna laakiin waanay dareensanayn wax badan oo kale maa dhahdeen waxaan odhan lahaa marka miisaaniyadda qaranka la diyaarinay waxa laga yaa waxyaabaha laga iloobo ama meelaha sidii dee odoroskii iyo qiimeyntii loogu talagalay ay ka gaabiso ama ka yaraato supplementary budget baa loo sameeyaa si lagu kabo hawsha iyo wixii soo kordhay barnaamijkeenanoo kaleo supplementary barnaamij inaynu u sameyno oo matalan fiiro gaara laga yeesho barnaamijka lagu kordhiyo wax barado ciirigaabo looga faa'iideyn karo oo geedka beeyada
إن خيرات كبد أو كلام بديه ويكونوا ذهاي إن وبيريه يحول هذا كي واحد بدونه يقبل هذا كلام ذيك كم ذيه بشره بورت دالو تحس قيمة لا لقى سمايو لا أبتريو إن لا أبتريو درت كلام دوني لقى فايدة سكرايو ده وحويان هذي لا ببيع قانية رسالة في عن لقى سمايو حلقة يابينه إنه ده واحد بدونه فعلا درت كلام دوني أو كلام لقى فايدة دونا لقى يابا أو حنلو فرق بدين لهين دوي أدو كانوا يبقين كنا بلا إنه اللي دونا ملقين له اللي دونا كمال كواي ميل لقوا بلادنا يين إنه كردين إكستشن لقوا سمينا برنامج كييو ميسانية دقرة كمال كمال كانوا منان كارك هي شو فايدة إن كبدان هي آثار تقديم هي كسوة شيدا بورتا هي معجزة ده كمال كي وقوا حولها بدنا كل غنائين بير اللي دهورة هان شري إنت با يو بير يديو ده سكونوا حين وكل سنتنا هاي باها إن قيمة هذا هي فايدة ده من كارك كانوا وتهدي ده حالك حتى على حشلة دويا سوتين تمر كلي رهضو ده حالك كم قيم كريان مرك أول على الآذية روح كلام على هذين برنامج كيني وحنو وقبحنا هورش على سوكله مسؤول كي أقويه إنكي بروفيسور كي بروفيسور هذا وأهل لامبت كده حفل الحزب ككل مية ونور شرف إنه إنه بروفيسور حسب عين سمت النقض حسبين حبين تي الله حش وها بوني برنامج سيادة كحزب ككل مية بندق لهيد بروشدة وبندق لهيد سؤال أيدي فرنا كوي دين كتان سكر سوني له حسب كسته مسنا هذا بروشدة ما ماشى فردا برنامج كروح نكون يبين إنه كوا عن حتى ملقو عن سنين إنه حزب عط سيان حسبك وطني تد خطر سامي نحقو لهنا نكون عنا برنامج كنا نكون كسب نعد كذا كوعد كتير عمل نكون كرسون هنا نكون عنا واتن فجارة هاي عسلمة دا بلارن ودي عسلمة ولا ليال بروفيسور كسؤالها دوانين بقولال كن شام عادي أقول صور دي مدو يا عدام بقالي إسلام بدو حيرن تصل لك شرال كسو شيء دي وحلا يري أما مر كهاب كسؤال هاي نسوي دينو سؤال كذي تا خبط كنا قال سقف كون تو عرار بدن كوريسيو حتى نشرح كلك ركسيو سؤال هنا كوسو كابسنا عررت هالك عايز كده شرح بده هاللي كده هي إن سؤال شقق فروم أدبوجا كده حركته أرتسرها هذا هالك عصام لا يروح لقيت كده أما إن لقوا يفتيه أبو بحنت يتصور كابته بروفيسور هالك سلا يساعدك محل لقيت كده قلب كنوع عينو عسكرنا محيدين كمل يلا أرنت ساعدك كله محيد تهاي وده يدين كرسان سؤال شو نحن نقوم نتاني كده دار يا مرة بعد واحد كم هاد علا ولا ريال سيد أسلوب تي قيمة هي شرف تيو إن ويا اللي مدرك موقته على مصنعات إسقلي جسنا اللي كم هنعلن يا واحد يكلا بحية ده مسؤول كنا قب خرنا فجارها عاو هدي لهاي رهضة وبروفيسور أحمد إسماعيل سمتر آه مقالة أنا عرقابو يو قبل كسنة وحنو ما هنقيا غيبتها دلني رضا لبل كقرن ك مدي حيسة والألكين نجح وحنو ما هدنا قيا إنتي إن هالكن سكوت تمت عاوة ونفلا يا إنا كوكيل تهين ذات كوحبرتي أم بوحبر شيء مكبرتن كوجرة مقالة ذا إيو ذا ريجن كسناء كنول هالك هدان كلمة كدره dadku wax barasho waa laga hadlaa goor walba waa waxna bini aadamku u baahan yahay laakiin laba amurad ayay wax barashadu ku fadhida wadankii labada midna aan hayn aan waa wadan curiyaano oo aan dhaqaaqi karin marka barashada la soo duubey la soo shiilo waa laba amurad two things ko in ay barashadu wax barashadu tahay مال أو رأيه كصوبه ideas رأيه وكصوبه ميكروفون كان كوهلا يا رأيبه it was an idea دلوقتي إن إنا يتعبنا يسوع أما متعلمين هل كان فرداها النقطة أما the citizens كأ دكان معان كوراي مقارنة عرقابه يسناك and beyond سمعلي لا النقطة كو وحوي يود الجرك وطنك ينبت كليته security and national unity labada sano wada socda deen ciidamada police military kuwa warka ururinaya inaynu yeelano dad ina ilaaliyade nabadgelyada ina ilaaliyaan oo cadaw aanu ino soo dhumin iyo inay naka ina kala ilaaliyaan hada balag military ga shaqadoodu waxa weeye inay naga ilaaliyaan cadaw dibadeed police ga shaqadiisuna waxa weeye inaga gudaheena inay naka ila ilaaliyaan oo aan isku dhicin walla ma baabuur haday isku dhacaan in place kiimaad kala saara laba qof haday suuqa isku laayeen inay qabtaan kala saara sadex ma inaka gudheena in la inay amniga la ilaay
وذا جيركا ودن كدير فور وحو آد وصل فرديا ناشنال سكيورتي اكسترنال يا انترنال لبدر تاسي وامي موسى نوا وحيابها وولي هاي فرسما قونية يا كرتي قونية سيقنا وكوشيكي أنا نوا انكو عرقني دي باك جراند كيقنا تاولي لكن تاوا حكوحدا وذا جيركا ودنك داد كلا قيب سن او قبيالة دي سن او كلا داد سن او قفكو كوميونيتيك سموية عيد كلا آنو هذا الحين ودن موضة ديسي كراد marka in la soo in la aad loo si nooleeyo oo energy cusub la galiyo wada jirka umada Soomaaliland waa laga marmaa waxaan ku ilaahay aanu dadka reer Soomaaliland markaan meel ugu yimaa ee su'aalaha laygu bilaabo waan dhageystaa intan ka jawaab kan jawaab laakiin waxaan ku ilaahay fiiri wali ma inaan soo gaarin halkeenu doonanay inaynu nahay dad union kogu oo adag yahay wada jirkoogu adag yahay maxaa u daliila waxaa u daliila qofku inta uu yahay koonay anigu waxaan ahay raacaynabo أمبر هي عارق أبو أمبر هي بورم أرنت بورم عن الدنيا إن كارا هذا عين كاسي عين كاسي عين كاس and that's good well legitimate لكن واحد كهر رئيس أنا نقول هذا وقفك بسيلية بروفيسور سمتري ما لا عين كانت سومرتج حالا لاس عنوت بجوت غير لاس عنوت سديهم بل نوقا ور نورت غير لاس عنوت سديه غير عينه بس سديه صار عينه ما ميدان حالا سومر ها سديه تاسي واحد كتوس الصائن أنا أدقون يسكب فكرين قول وربا haddii aad igoon goor uba iska fikirayso soo ciid kale ka fikirin de wadankii lama wada dhisi kariyad anaan waa iska fikirayad qolka deewaal isma dhageysanayo de isma oga qolka in la iska warhayo becomes important magaalooyinka yar yar ay inaad idinku ka warhaysaan ciir gaab inaan idin wax walba nuugin sanaad ee magaalooyinka yar yuflu ma soo mar soo tamad wax badan baa u dhiman yuf soo tamad magaalooyinka kala jira kal sheekh ya sama ka yaj magaalooyinka kala jira sidaas ila marka waxa weeye wada jirka wadanku inuu noqdo mid aan ku fadhiinoon aniga dantayda yar ad ka fikirayso kuwa kale aan arimaha marka wada jirka wadanka lagu adkeenay way badan yihiin waxa kamida ood maqasheen aanu dooda bari hore aan qarxiyay aniga aan kulmiyo ku jirin kulmiyana waan soo galiyay waanan isla fahamnay inteedii badnay waxa weeye wada jirka wadanka in la adkeeyo waxyaabaha saldhiga uu noqonayo waxa kamida 18th May year 26 June in Melbourne school keno un iyo dirkeed inay noqdaan anigoo xisbiga jacel doonaya inuu guuleysto xoolo badan xisbigan galiyay tacab badan galiyay aad ugu hanweyn ma la gabanayo anigu la gaban maayo as an individual xisbiguna waa isla fahmnaa arintaas laakiin aan isku adkayay weey 18th May hadii la ilaaha wax kale ma jiraana waa 18th May waa maalintii la soo dagaalamay waxaan idin sheegayaa caawa ma soconayso waxaan u soconayna waxa weeye de intii 18 May jicalun baan raacay inta kalena waxay oodhan de anagu waxa kuma jirna faqash baan waxa kuma jirna ma soconayso kolka 18th May aan lagu sakhraamin aan lagu sakhraamin 18th May waa dagaalish 18th May waa maalin qiimo weyn leh lagu soo dhididay lagu soo tabcay lagu soo dhintay make no mistake about that in a meel sare ka gasho taariikhda Somaliland iyo xusuusteeda iyo mustaqbalkana waa laga maarmaan laakiin walaalayaal maalin kale ka weyn oo 18 May dhashay waa maalintii la leeyahay waan la soo noqonay Soomaaliyana waan la soo noqonay ya de maxaa la soo noqotay hadana jirin 26 June 1960 maxaa la soo noqonay waxa weyn aan idhaahnaa waa cusub baan abuurnay ya okay haddii dood halka la marnay de waa debate kale laakiin la soo noqoshada waxay kugu xukumeysaa waxa la soo noqosay inaad qoonsato oo aad ixtiraamto oo aad ishor dhigto oo ay masal ku noqoto waa taas 26 June 1960 labada cisha sida la isku xidhayna waynu xoog qowdeenu intan way ka weynaan wada jirkeenuna intan uu ka adkaan haddii labada cisha waliya diirkeed baan idhaahnaa insta la isku xidh waa waxyaabaha xoojinaya wadanka wada jirkiisa waxaa kale kamida waxaa kamida waxa reer Soomaaliland imika ay yiraahaan saami qaybsi waa cadaalad baa laga hadlayaa in cadaaladu ay noqoto diintena waxa way waxyaabaha diinta islaamka ka duwa diimaha kale waxa kamida al-cadaala intina shaadu sheekh halkan fadhiyaan badeenin quraanka iyo taariikhda islaamka iyo qaanaanada uu garanay al-cadaala ya bartanka uu fadhiyaa diinta islaamka diimaha kale meelay kaga jirtaa laakiin ma aha baroosin ma diinta islaamka cadaaladu waa baroosin dhaqanka soomaaliyeedna waa baroosin
كل كعدالة إن كوميتدنو وحي لمن الله هجاجيو والله جم مارمان حزبك كل مينا وحي برتن كيك جيرتا عدالة دين أو شاسي سعص بلوجر سامي قايب سو قدام مركان ببرلمان الله هجاجيني يهنقط أم بقولتي الله هجاجيني يهنقط أم بوزارة الله هجاجيني يهنقط أم الجامعة وحي دون ماشي دون تاكل ولا قشدة قوانين تي عدالة دين تسي عذق لوجر ترى سنو وحي بحوجين سا ودن كود الجركيس وحي كم قمدا إن مجال مدح ليسكومي سامي مجال مدح ذا إيو دجموين ككلي مجالوين ككلي ليسكومي سامي هداي مجال مدح ذو نقطة ميل وذا نوكتة وذا كإنتي سكلا أو عرقاب أو أي دابيات نقطة برع أي دابيات نقطة ناس عانوا أي دابيات نقطة بور ما أي دابيات نقطة كوا كثير قبلي أو دوينة وحاس أي نقطة دابيات سين نقطة وحوي عذر كي مقدسة دلي ولا ليا عذر كي مقدسة دلي وي وتيهرجيس اللي جت جوري أبرع اللي جت جوري أعرقاب اللي جت جوري أوحي إليت سمال اللي حولها يستي وعقول لها all of them أنا جواني يا حمر تجد أنا جو تضبي تنجرة صوت ما أدري وياهرجيس عم يجرينت ولا جت جور تمد هنا يند مركا هنا عذر كي مقدسة إنه دبو سوء لأنه وحي إنه كورد يند دبو سوء لأنه ما نغنس مركا عاصمة ده إن لدرس all of them يو إنه قط مرايدة إنه إسكار كنه والله جم مارمان and by the way Hargeys really is located like Arigaba in many ways. I know there are three, four cities now that I find in Somaliland really pretty. Middle Bob Bahantayin la Sirkurhi. Hargeys is one of them. Last Anod I saw it yesterday. It's really pretty. Market so gashadar kesa. Sadu so gele sawa kutekis magalid. Borum is the same. Or hills by Kutala. And of course, Arigaba. So at the moment. ودوكا قروح ذا بدل إن عاصمة دينا الله قروحيه أو لير تريجي يودد يبيره يجيده وحاسورا الله جشقي ومرايد يدود إن جاركس معناه يقول لكن تامها أركيز واحد بالله قدد واحد البحر جيسل لقي كل كعقوف كعريق عبد جوجا ما هذا يا هاري ماري أركيز يجيك حين أنه مركب هل كان صندير لا تقول هل كان إنت ذا بدل وين هالوك الصعدة صار تمر مركب the balance between the capital city يوم مقالوا يك كله becomes important. So important not to have Arigabo and Magalo in Kalaku Yala, Sanan. In an dimension in Arigabo do Halba and Elik. Had they turned to a big fish, swallowing the big fish, small fish, and the bigger fish as well as the big fish, Margad Arigabo in Nugi Kuikale, Arigaman, the Ergisan Nugi, Ergisan Halagabo, the Makalitat Kalin in Nugan Balagayaba. So at the Kermis, Margain and Arima is Kalan, Tasna Waters. Arintan Kusabsan corruption. xoolaha umadu ay leedahay in la ilaaliyo la qadariyo wa very very important xisbigana way ka go'an tahay ya in suusub loo galo bina aadamku eeg fiiri bina aadamku de malaa'igtadi ya iyo anbiya iyo malaa'igta halkeen ku waa laakiin bina aadam waxaad intaad doonto maxaan ku raahayay cibaadadaadu ha weynaato intaad doonto ahay qof run sheeg bina aadam kulli waxba ka dhiman صوت ما أدري وحيابها كده ما ندي وحويي وسربحوني يا ومركز حق الداعية corruption كي يأرما عين كاسي بين آدم كده قن كوجي كجرته لكن الله يريني الله أتكين يا إن محاك ولا إسكح كم يو وحي كم تا أرما هدا حزب جا ويا لا وجل هل كان أنت قارب ذنب كجر لك وقت ما ينال كان كجار أنت لا بعد أنت تجيو وارد قال ديس The Kala Dis. marka waxaan u jeedaa waxa way dhaqaale disku hadii dhaqaaluhu xumaado labada walaalaha isnaacaya qala isne deemaba iman kharabade ciirigaabade ilaan ga waxaan ku imid baabuur baan sidana gas baan ku soo shubnay cuntayr baan dhexda ka soo cunay budget baan ku socota ma iman kareen ciirigaabo hadii aanay deetaas ii suurta gali kare marka markay dhaqaaluhu u baabo jacaylka aan sheegaya waxaan ku raay daaqadu ka duula degdeg buu uga baxaa family guys ina ayso kala yaays adu faqri gu sii xumaado marka dhaqaale in la dhiso waa important dhaqaalaha sidee loo dhisaa way la qodobka ugu horeeya dhaqaale lagu dhisaa
وحوي إن الدولة هي أمضو يشان والدولة هر صعته economic growth وحنيرة دقاله إنه كريو هذا ABC of economics ماشي أنو economic growth جير ماشي دقاله أنو كبعين شغلنا مهلي لا ما بقول يا كونتون كوني لا سدح بقول أكون أو دلني يراه يدين كيدين لا لك أي سنة دول بسوق على سيلة الصومالي لا ماركت بسوق على looking for jobs شو قوي بيردني ما دع أي سدة إن شاء الله هلو even a fifth of that هدي أنو دقاله كوري وأنو دقاله كوري كل كذا قالوا كورين وين النقطة مبدأ أوجوين كسب سن وضن ك سد برارة وقت كدير لوج جليني. دقالوا هادو كورنا. أو أولي بكورنين كأني وال growth وكبدين يهاي. percentage كدت كسوق جلي ماركت. at least ولا سمين يهاي. واسكو قوقو أيان. هديك الوين كبتا أو reserve أو جرو. وحيمانة يسمركا. دقالها كوب عيد سد اللو ذا جي يدي. دقالها كوب عيد ما يرو على الواوين وملها فرديدو قدرة سو حلبوا سو monopoly. أي اللقاء يا هي أنت يا اللي لما أنت الدولة الدول فردها مسدد دقالها كبع يا وما دول قليا وكده حيا أو إسكاركيس equity ما إنجليز كنا إذا equity يا من نوع growth من نوع equity إن دتكو أي وذاجيان برادها اللي وذا ديو الله أركي ده وحياة بها اللي هو ذاك أنا واحد كم يدد شقين أبوركا ودوين ديسكا بيها اللي هجاجينيو ليرتريك اللي هجاجينيو جامعاتها اللي هجاجينيو عافيمات كل هجاج وحاسد ده واحد كم يطاي وذاك دقالها براليسن أي كمتا يعني دقالها أريما حزبي وقاد وهمي يوحا كمتا energy energy وطنكو هدي أنو energy ويا هاي أنبا أن لهلين أنبا قاليا شاقذي دقالو ويفريسانيس you need energy cheap accessible energy productivity كو سايو كورتو صوت ماذا قال قروح المقاردو سايو كورتو عاود يوالي سومري مقاردو توينكي ولا سومري وين يرنح وحنون حينا وحوي أدبي مذودة هم قالوا أدبي مذودة هذا ما أقدر هرجيسة هداتي ما أدنا أدبي مذودة سواد قرمس ما قالوا والبرو عين كاس سواد قرمس مرك وحصابتنا وحوي يدي not enough energy وعنا ما أنت اللي إيش يجي يجي ما قال ذن energy مرك يهروح وهوح عدتكو أي هلي كريين أو جبن ويا competition بيجرت لكن منك واحد مدابال ليدي إن أنا جيجي مال قرن لجور ويا اللي سكوت تجي منابلة ونقضي مركع عرك أو قلي مركع دونا أنا بختيار مركع دونا أنا إشارة وو as a research وانت عم برتاي the first two hours of being here this afternoon over lunch مركع energy what then can in energy fear ولا ليه الدنيا ده نوع حلا قرد الصي مريكا روس أو كده بي Japanese British Germans You just name it. What the mother immigrant would the soy area in South Africa, I come to Brazil. You just name it. I teach this. South Korea. All of them. Laba amurod ba below o at dakala hadiska. Laba amurod growth. So the mother. Yetana kwa kala sora. Wahawe yi ko wadanku inu le yahai full electrification. We live in rural areas. Badia. Mahon magaluing. National electrification. Wawa hamarekan lagudis. Beginning. Rush waxa lagu dhisay revolution koo uu keenay way. China waxa ay magu soo dadaan waxa la gaarsiyay korontadaasu meel walba inay gasho. Ya, meesha doonto digrow korontadi wad haysta. And if you have that you can read, you can study, you can habeen kiba la shaqayn kara beeraha laga shaqayn wax hawlo badan ba. Haday daadaanu nalka jirina dema soconaysay. Adeeddu ma la soo toosay la saaxan. Soo hada madle. Yataasan waa primitive things. ودي تاريخ دي ادويه دي سوق بودي دي تاسي ولا سو دافه عاد عاد انت لو سو توصل لا سيحاني سو دمد الكتريفيكيشن تشيب الكتريفيكيشن طلباتنا waxaa way clean water بيو نظيفه وانا سو نقطه انا ما كان عارف ما كان دقدق وقها لكن هاي قلت clean water سو دغير مش لبدا حدي وددكو اي ودنكو او ييش اي كو باهدو او اي اي تاي واخ لا ودا ما كان اي almost 90% and more للي هي you will be surprised sida wadanku wuxuu noqonay within less than 10 years wuxuu ku noqonayo wadiyab taariikhda dunidu taasi digas meeshii labadaas aan jirin aad iyo aad bay dhibaatooyin noqonaysay dhaqaale la dhiso arinta ku xigta waxa weeydee wax soo saarki meelaha waaweyn beerahi way ku jirtaa ku saabsanayd arimihii badda iyo kaluunka soo adam way ku jirtaa وبدينه ده وحوي almost I think it is at least 750 kilometers. وتقارن السنوات ده مركز دالة جوكت ده واد واركي بده. سوما؟ أول أركي.
إنك استود الدالو يبدأ أنت ورد حيسة وآد بيوق روح بندان وحن كوري ونيو مجال لكن هادين ودسنو دالو كلا واحد نقارن سيء مجالين هريره يجيو مال قاف كوري سكن أتقولي يركي يبسطه فصح هذا تمادو هني مونك هذا تمادو grand children كاتسون كحيسو أيه نقارن سه موقته you can see واح ما كان دول جوكس أنا بريجي هراني مدة دالة دول جوكس أنا واحد أركي وساس إنه دول جوكس كل كاسة سلا واركيسة يا the other mountains يجيلي مريكن واحد جرا ده دلنيارا أو they spend billions of dollars إما كنا يوروب يحاول يجاري the last 15-20 years واحد لايرها rock climbing واحد دوني بورها إني فانتانو يفولان so the game is ده واحد كويل هادين واحد ودوين في أدس كجيه حاجة جو عينكن هل دالو كلا واحد نقارن سامي لسنت راو أنت اللي سكوجي ما ده بورها هاد يقروح بلنا عدد كفولان أي فانتان and they pay us for that so هذا ما أذكره وده قاله إني بدي مركا يا كوري مركا واحد نجده واحد ويجي كلونكي يبدي توريزم كي أرين ده بيه معاك وراها agricultural production and certainly industrial production برع واحد كصارك هرنا واندانو جو أوجا إنت أنا حسب السوقل برع واحد يقدو ده إني نقطه the most industrial city in Somaliland yeah وحكي على already some important factories بكوية ورشدوا بكوية تبرع كلا إن إلا سيقة لكن production كإندستريا إني نقبلونه ولا جم مارما مركا energy, agriculture, livestock, marine, industrial production. How are we in Karwe Saudan? Like in the your quality in the Gili, your Hizbi, add you to that. I didn't tell the Kala Kuhir in Wahaway. I didn't say a barak. Inflation by English later. Eresu Melanim Kadohi say. Yeah? All like a Kailini. أنت سواء وفؤاد بيقولوا الشيء وأذكره سواء ما أذكر ده كنا دقاله يجيب هو جواي بابيسا تكنا ذا كعية أذكر شو يمكن مشاهدة قادنا سوى حبا أنا كوه جونين you can see the consequences of this Germany أو حبا بيه the second world war مركز ثقافة صابون إيبسنية قرطاء صابون تسوي إيبسنس إن الجونيات قادة تطلع عقدة تقول سوي إيبس because the prices are high and this money doesn't worth anything سواء تقولي سيدي لو حكمي يا سعر بررك سيدي لو حكمي سيابة بدن بلو حكمي وحا ووريس of course دي انا دستو وحا دقالها اللي يدهو macro economic policy انا دستو macro not micro macro yeah. دقالها خاندي صورنا انا دسكو حيسو ودوكتاي متبس لك كلا او طابني سياسة دي دقالها اللي قدسو لكن وحا ديتيل كجرة and this is something I want to share with you ودنوا انو ياشا Central Bank, National Central Bank. Mareka Walunella. Wahalaida Federal Reserve. What the Walbuli had to eat. Federal Bank at the Hanashakadi Suakalama. Halkawa in La Diga. That a gon la Yakano or Alamia Ule. La Acta, what the Ule. National currency, Somaliland shilling. Yes, they let the Soka, Sirka Yala, the prices of commodities. xiriirka ka dhaxeeya dadkaas waa inay ilaalinayaan goor walbo subax markay soo toosan it's the first question habeenki markay kala tagayaan it's the same sicirka ka dhaxeeya labadaas markay kala fogaadaan inflation ku dhaca marka waxa dhacaysa waxyaabahi yar yaraa ee la iibsanayo oo si yaraanaya iyo dadkii oo jeebkoodu si yaraanayo marka u baahan lacag badan in la iska daabaco unta ya waxaanu gaari doonaa deenaan de way ka dhacday de maxaan ku raay zimbabwe in marka dambe ay noqoto billion dollar million dollar maxaan ku raay currency ya bill million dollar oo warqada tii qiimo male marka lacagteenu inay qowdeysato oo inay dhaqaaqin oo ku xidhan tahay marka in la ilaaliyo prices ka suuqa ka jooga iyo monetary policy ga oo interest rates ku ay ugu horeeyaan banka dhex shaqadiisu ilaaliyaan xiriirka ka dhaxeeya ay repeat xiriirka ka dhaxeeya lacagta wadanka uu leeyahay iyo qiimaha suuqa sida u duljoog oo isku soo dhaweeyo inaanay kala fogaan isku soo dhaweey sidaas lagu ayaa lagu xakameeyaa arrimahan ku saabsan inflation soo madgar waxyaabaha dhaqaalaha lagu kordhiyo waxa kamid ah lagu hagaajiyo arrimahan cashuuraha halkan way ku qorantay ya way ku qorantay qaarkood waxaanu doonaynaa inaan dib u yarsaxno qaarkood laakiin way qorantay eeg wadan ma soconayo meel kalena dawladdi lacag badan kama hesho waxay ka heshaa 499 inta ku dhow dawladda lacagta waxay ka heshaa waxa weeye cashuurta dadku ay bixiyaan mareekan
بجت كدولد سنتكي وحوي 4 تريليون دولارز وبجت الدولد 4 تريليون دولارز تريليون كوحوي كون بليون بليون كونا وكون مليون هي يد انت زيرو وداركيسا دي كدبي كو انت زيرو كدبي 4 تريليون ويدا قالا مريكو وان كون ولا ودنك يم واحد دقينا صدق هي أفرتن سنة أول من مريكان دقينا I went there in 1974 as an undergraduate student. So صدق هي صدق سنة أول من شقيني يم عشور بالله يق قادة ووح أفرتات أفرتن كات أفرتات تريليون وحبان كله عشور بالله يق قادة. So تمس واللي بالدولة ده سر يق قادة فدرال يق قادة الدولة ده استيت كي من السودة مقالة عن دقينا عاصمة من محاني من يابرسنا يق قادة أكل يرير هذا. So ما ده لكن دي ولا نقصوا عليا وما لس كمان قاتون أنت ولا نقصوا عليا إمك جوري أي أن صحيح تضبط دش خيال اللي يجي ده يو محن كراي يا جو جو يا فلاورز كي وحها جاج هذا ده ولا لا ما صحيح وحن كوك الصانة هاي إلى ديسمبر وان جوجي هذا أنا كم صيبت سمة ديسمبر لا ما حكوا عندنا ده تين جوري سنة صار ده ما أقدر توان خيمة war war maalin qura kama qaba gurigeygin daaqadaha la jijibin doona wax u tuugi wax u dhici doona si kala oo kama qabad waan waa maybe we guys ka warama boolay soo waa everything is good tomad de waxan ku kalsoonahay dawladda place meesha dooga iyo dawladda maxaan kale local ka ee magaalada waxa soo dhig marka waxa way cashuurta Somaliland dawladdeeda soo socota ee kulmiye 2 waxyaabaha uu si hagaajinayo waxa kamida عشورتا هرتا إن سي مور إفيشنت لا أروريو عشور بيسكو عيب ما هو ولا ليال واو تندس وحلا جب حصدا ما وحون لا جب حصدا عشورتا مركز وقت هاي إنت لا جا قاعدين أنا وحبك حاجة صن قنين تا أنا جو حنورني كب حصدا وادي تاسي ولا جو دعيات لكن هذا عشورتا كوجو صن قنين صوي كورنتوي إن كيم مجال هذا بروح دبضل إهابين كيم دول بيعي دلارش we will pay إن لا بحيوي إلا هناك الدنيا نوجو جرتا waan ku lahay iskuuladii lagu hagaajin arima caankaas marka taxes inaynu garano dadka daciifka ana taxka laga dhimo ya isboolka ay aad u liitaynta ama aweenka ama qofka suuqa waranaysa waxaan ku lahay tamaandhay yar iyo basal yar iyo wax yar iibinaysa tayn cashuurta aad iyo aad looga dhiga qaar kood la yiraahdo waxa bixin maysan because their income is so low somadir qoloyinkeena kalena tayn cashuurta de kor loogu soo qaado qofka qolku ka jeebo yahay cashuurta kor loogu soo qaado af ingiriiska waxa lagu yiraahaa progressive tax waxa jira progressive tax iyo regressive tax hada taqaanan sted imaan ku raay calculus regression wadi bisoo progressive waxa weeyo qofku ka hanti weyn yahay in cashuurtu ay ka weyntahay waa progressive qofku tamartiisu aad uga sii gaabantay cashuurtu inay yarto regressive kuna waxa weeyo qofku ka liito وكان تيري هاي إن عشورة لو كوربي أيكو أذكتاي قف موقف كو كده ركسيني هنا عشورة اللي جاي رأي توانا الله بدك على الدور أنا نغنس we want to be progressive tax or regressive tax so the government لكن tax إن بحنا والله جم مارمان يعني نغنس أن ألك عيني كدرو وده الله وان مث وان كوعل عليه example هرجيسة and I bet it is here too across Somalia وده البت عشوانا يكسب بضعوني waxaa lagu qornay okay $20 okay you paid it wad egg meel ay ku qoran tahay ma jirto maxaa cashada aad diibsatay ee transaction ka business ka ay dirtay meel ay ku qoran tahay ma jirto dawladda Somaliland ama magaalada Hargeysa dawladda Somaliland inta yar cashura ayay ku leedahay ya haday $20 tahay maybe $1 ayay ku leedahay kuma jirto سعد علي شيران ويديو one of the major figures in our party and one of the most highly educated people in Somaliland only but the integrity is the ethics is very عجيب يعني قفك عين كاس وقف لو قد يدوي عشو مالين سيني وانو هبين وانت وحي بانيك واني قاس نقول سعد دكتور سعد او دي هلكم وحبكم مجرى عشورة ورقسوين انت سايا قبول ها دي لما قادم عشورة يا مجرى ta waxaan ku yiri marka Somaliland my goodness Somaliland waxa way duty free store airport kii marka tagto de waa lagu xalgoonay waxa doontay duty free halkan duty waa cashuurta yani waa duty free de waligaa ma aragaan wadan de duty free ee ma soo honestate kulka inaanu arimaha isla garano waa lagama maarmaan xisbiguna aad buu u hamiyaa laga dhimo cashuurta dadka aan qaadi karin
dadka ladana ashuurta kor loogu soo qaado ashuurtana dib loogu soo celiyo ummadu waxay u baahan tahay iskuulada iyo wadooyinka iyo arimaha kaas waxaan kaga tagaya dhaqaalaha waxa weey xisbigu wuxuu ku balan qaadayaa oo ku dadaali tawana ku dhaqaalaha kobcinayna de ashuurta nidaam efficiency u yeelayna in budgetka dawladda Soomaaliland ee maanta 300 milyan oo kulmiye intuu xukumeeyay ka soo guurtay meel 40 milyan iyo 50 milyan iyo waxa sahay maanta 300 milyan bay marisa in a period of 7 years that's good that's a blessing laakiin in la gaarsiyo $500 million shabaab oo milyan in la gaarsiyo isbigu haduu kuulaysto sadama walaa $500 million in lagu kordhiyo waa hawl adag laakiin waa mid aynu u baahanahay in dadaalkaygi la yimaado de dhaqaale dhiska aan idin sheegiyo inuu kobco dhaqaalo the more the economy grows the greater income for the state iyo de cashuurtii oo nidaam cusub loo sameeyo oo la hagaajiyo aan halkaana dhaqaalihii way badan tahay laakiin halka aan kaga hadlo inta qureen ku daraya waxa weey wadooyin dhismaha airports dhismahooga aan waxaan ahay dadka aad ugu hamiyeeyey airport yar oo wanaagsan ya ergaaba inay yeelato waa inay yeelato ergaaba airport yar oo wanaagsan waa inay yeelato oo adigu hargeysa iska joogaan ba boormaad tidaado okay war anigu weekendka waxaan iska tegayaa ergaaba iska tegay wana go to ergaaba this weekend with my family tiyaarada kusoo dhacda halkan timaado soo dagar mis airports ka caynkaas hadday jirtana de upgrading lagu sameeyo soo dagar mis waa waxyaabaha shaqo lagu abuuri karo wadooyinkaasi inta wadada la dhisay inta qof shaqo ka heshay jeebkoogu yara la naaday way badan yihiin kuuli ha noqdo injineer ha noqdo ku wax ka soo dejinaya ha noqdo creating infrastructure is a way of creating jobs it's a way of creating economic growth dhaqaale in kor soo baxo marka portski iyo airportski iyo roadski iyo telecommunication systems waxa soo dhin in hawl la gali waqtiga dheer arinta ugu dambeysa dhaqaale in kusoo gabagabeynaya waxa weey qaad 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 waa karaahiyada Soomaaliland haysatay yani waa wax laga naxo oo laga mar maxaan ku raahay laga maroolo dilaaco oo laga khajilo oo marka dambaad sooranayso war haddana de waxaan waxba laga sameeyayno dadkani aanay garanayn waxan there is no point Soomaaliland man dhisana ma soconayso there's no point here is a statistic kutusa setan waxaan idin budgetka Soomaaliland waa $300 million sanadkii budgetka Soomaaliland $300 million sanadkii lacagta adag ee aynu jaad ku soo iibsanay dibadda inooga baxdaa waa $500 million budgetkii waa $300 million qaad koo qura lacagta aynu dibadda u dirnaa waa $500 million $500 million soo dhamaad tabal khasaare heegeeg waxa kugu darmad ma lacag ka baxaysun ma amalkii oo baaba'aya ilkihii oo baaba'aya caafimaadkii oo baaba'aya gurigii oo baaba'aya there was one liability one major problem after another wadada imkan soo marnay ee nuskeed qaar badan la sameeyay hadii jaadka la iska daayo waa $500 million oo la yiraahdo okay half one cunna half one iska joojina maybe saddex week toddobada cishaha saddex cishaha cunna afar cishaha iska joojinina hadii la yiraahdo oo lacagtu waddanka joogayso deetana yaboh la bixinayo wadada imkan soo maray ya way wanaagsan tahay waa talaabo weyn oo dee waa dawladda Soomaaliland ee kulmi way ku dhacday wax lagu dhici waayay bay ku dhacday laakiin wadadaas waxay noqon lahayd highway dhankana baabuurtu ay u socoto iyadoo la is arkayn dhankana baabuurta kale ay u socoto highway bay noqon lahayd waa $250 million a year savings de laba sanadood oo $250 to $500 million this road is not going to cost $500 million laakiin jeebkaaga dee waxa ku jireed bixinaseed si kale u bixinayso inaad hubsato tadabo no more your jeebkaaga gacanta ma gelin kartid no more jaad halka intiina halkan fadhida dhalinyarada inkastoo nimanka fahmay dhalinyarinteeda badan jaadkii way iska daayay sigaarkiina way iska daayay sigaarku dee waa the source of major cancer taa walaa yaqaan iyo dowrtiisa iyo wixii soo dhaw dhalinyaradu way iska daayay sida la yiri laakiin haddana waa aad baa loo cunaya haddii aad loo cunayo $500 waxaan ku rahay $500 million mayna bixinna waxaan idin leeyahay dowladda muuse bixi dhisi doonaa ma oran way oran kartaa laakiin ma soconayso hadduu inta muuse istaago iyo inta ag joogtaa tidaado waxaan soo dejinaa qaynin cusub qayninka cusubna waxa weeye qaadkii baa la mamnuucay lama cunayo qaad dambe waa la joojiyay ma soconayso soo hadda maad hoostu ka soo geli kontraband baa la yidhi maxamed siyaad barre isku dayey
هوستو كسو غري كونترباند سو دغمس بحال لو جوجين كرا مسكحدا يو قلبي قف والبو سومالي لاند وحا عنا يراهو نومو سو دغمس انا ولي بدعوت بانو قبا ورا لهي امامه مساجد يدا امامه دعوت بانو قبا غونيا دعوت انا قبا انا غارسيه ندي كا امام كان انا ديوان كو خوقا غور ولب غارسيه وحا وي ورادانو عدو لينا ما أنت نوجويني وحوي جادون بابي هذا نهاية السمارة لا قريه يبون نجيب بابي نقاله يبون نجيب بابي نقن كيف يبون نجيب بابي سو عافمات كيف يبون نجيب بابي والمساجد كهلك خطبتنا كأخرية جور والبو ذلك تصة يا أرين تاسو إنك تهاي أرين خطره وما تبغى بيس سكول هذا جامعة هذا هسيلة سيلك تانا هلك أنك جهارم أرين تاو قطن بيس إن دوني ين ندين تابط لباب دورم لباب مراك له وأرين تي عافماتك دي عافيمات كي وين هاي ستاد دبعتا إن هاي ست وحاوجوها الرئيس دبعتا دا عافيمات كي نجاه هاي ست عادين من الرئيس مال لنا ده نسمع قالوا أنتي نباح هاي سنة ترتيبه وس كهويدا وحوي لما يستاتيك من الدنيا نسي استاتيكس نمبر ون وحوي عرورتا دمتا أنت أنا شنجر قارن وحلا يراها infant mortality rate أما child mortality rate شن سنة ضاد أنت أنا قارن عرورتا دمتا سومالي لان وحي كم تهي ودمدا اي غوب ودان تهي ارورتا ديمتاي انترناشنال سمودوك ذات مينز lots of generations are dying before they even reach 5 years old وامد طلبادنا وحا وي هوينك يا سومالي لان هبل ومركي دلمدا ان بدن كو ديمتو وا one of the highest in the world maternity mortality ان هبلو كو دينتان يا نور دربان مرة ده أيضاً عند عند ده كبدن كيسوانة مرينا ده مساكين تكونوش وان مرة وحوجوه رجال أيش جنوا وحلا يده هشلا يلا بانو أصلا وما قال لي يروح لقيا بس أفر بقوله في نكوي هشلا يلا بدو مرة ناس ما هكود عاي الم المه بقول إيه وي إسلام دنتني دي المه because there is no hospital there is no clinic there is not a nurse وحبم جوجن مش كل كا عافمات كإن نحول عصب قلي نو national public health إن لقلي ولو بهي حزب جنا priority وتعي حزب جنا وحو كبر لانقاضي إما كوا budget كوا بقول كي بأفر إن حزب جو part وكل مية تو بقول كي بال دك دك لو جارسيو بقول كي بطبعا budget كونه نقطة أريمها عافيمات كأمضة كصابسون أو هؤلاء كي عروت أيو جسي دريني تاسنا وارين تاس بعد صورة هذا أرينتن إن عافيمات كا watanku ee biyo clean water I don't know how many you intina halka fadhida intinoog dadka reer Somaliland boqolkiiba waxaan sodon gaadheen ba biyo nadiif ah helo oo cabas goor wal less than 30% inta kale waxay cabaan wasakh bay cabaan soo dagan maysan kolka biyo nadiif ah sida loo heliyo xisbiga waxay ku jirtaa waa arin weyn oo nagu culus weeye biyo nadiif ah in la dadajiyo boqolkiiba 40 boqolkiiba 50 boqolkiiba 60 boqolkiiba waqt mustaqbal ka dheer laakiin xisbiga laga arko after 5 years inaanu dhaafnay 27 or 28% in that kind in kabadani ay biyo nadiif ah biyo aad iyo aad ayaa xisbiga arintaas ugu jirtaa and halkaan kaga hada caafimaadka in yar an education ka taabto and then foreign policy and then I will conclude arinta waxbarashada dad aan waxba baran oo caafimaad qabin waxba ma qabsan karaan soo dad meedan gar waxba ma qabsan karaan if you want to build a country dadka waxbar caafimaadna hayeesha I teach this development studies international development studies majro wadan dadkiisa iyo qarankiisu oo meel sare soo gaaray never هذا سهل شأن أي صغر إيميل واحد عن بروفيسور ماتر هلك غلط وي but I don't think he will find it مجرو ودن ذات كيسو أي عذر قبان قار والبا أو بكان أي قندرينهين أو الدنيا دون أي كده يتوت هذا وري ودن كاس يا وين تيكسنا ريد ووحلا دافع وحس ذات بكا قار والبا أو جاهلين so education becomes critical waxa xisbigu ka damacsan yahay ama rubada maan ka damacsan yahay halkan ay ku qorantahay anuu waxaan doonayaa inaan idin taabto and a budget ka maanta waa 107 education 107 in laga dhigo ugu yaraan degdeg 107 in la galiyo wax barashada quality gana kor loo soo qaado marka arinta quality ga ku saabsan iskuulada bilowga kuwa dhexe kuwa sare jaamacadii waxa soo
أنا واحد أصلقر إن يصدح كوميتي إن لأبوره three committees as soon as possible وأني مكقار كل قصي شقين يددك كلي دول صدح كوميتي national committee كوميتي نمبر وان إنه قط الجامعة محن قري كوميتي لأبوري ما هلا باتنقف maybe 10-12 people أقون أول ليقانو أو عالمية أول الجامعة هذا سيد الله ما مولا اللورد سو كري كلامك يا بروفيسور هذا واحد ولا سيد اللورد سو كورلوس أو هذا الجامعة دي صدق جامعة دوت بكو يلا اللي يقولي عارق أبو مات يا أنا قمي دم بانو جاي I think نقال right نقال سناك University نقال واحد وي الله سبحانه سو هذا مال لكن صدق ربك اللورد جامعة دوت كلا جرا I think واحد اللي يقولي جوليساس officer iyo halaya east africa so at the mark okay laakiin daana waxaan rabnaa standards in halka u dhignade qofki doonaya furay okay laakiin halka waan halka ku bido ka soo ciyaari karto ma noqonaysa ma qaxiyar oo arurta lacag laga gagurto ma noqonaysa so at the mark standard marka commission kuuna noqoto commission dejisa standard sub jaamacadaha curriculumkii waxa soo dhaneegta halkaasii deetana fasax laga qaato haddii jaamacad la dhiso جامعاتنا كوا يمكن نقولنا إن لجشقة يو سيد اللي يسكو جد برهيدا يو واحد بدنو دوبليكيشن أجرة وقد مدد سيدي سومالي مولس كان كنا قرنا مريك أنت مولس لا سمايستو لقى يا بلال بحنا كنا هاي بقول تكانين لفرو أو كاد قشابة ويبين يك كلام وعكوي دريعي يرى شلمتي يرى دعس كي يرى عذر كي يرى سكو هذا ميدا كنا وعلمت كنا وعلمت كنا وعلمت مركا الدنيا كلامه تي ما دوا حكمة يبص تبدي سمعنا دوما دلوا قمر السنة يا مركات، لكن أتتبع مشترك كل سدوانات كانت تجان كان يا وحوا هي وح كده ون وضد كدهونية، مركا كوميشن كونه أرنتها آدي آد وقش قيسو أو جامعة دوها ييشان specialization إنه ييشان، يا وح كو كوكلا هبونهين، جامعة دن وين يسوي ديسا معانكوا راي وجد أوين مع ريجن كانوا جد أوين، سواء دمك سنة وين يسوي ديسا okay basically waan sameeyna laakiin maxaa inagu garanaya east africa iyo somali da dhulka deganta iyo wadamada iyo horeen hadda doonayso maxaa ku raayna jaamacada tagto arimaha aan kaasi ku wanaagsantay taasi waa tawa commission kaas commission kala baad waxa way commission eegaysa iskuulada jaamacada ka hooseeya pre university education elementary secondary intermediate iyagana sidaas lagu eegaysa oo recommendation cusub iyo si cusub in loo qoro arinta keenis arinta saddexad commission ka saddexad and I think you might like this but listen to this waxa weey commission ka anagu bixinay commission ki afka language commission maayta waxa weey commission ku inay soo dejiso talaabooyinkii ugu horeeyay la qaaday arurta reer Somaliland in lagu anqariyo af Somali dabqa ma hakan ashay kale waan ku jicalahay waxa dabe maarta yar suuqa ma hada waama soo dad madgad نحو جاب سومالي قال نحو جاب ما أنت واحد دقي سن هس ما دقي سن ما كان فسوس سن عشايوان كجي على هي إيكاري هس عين وحين كاسد شو هذا مرة شو هذا كلمة تا واحد أدرك تاد هيسو قرآن كهذا كبا يده هذا الكتاب هس تا واحد أدرك تاد هس تقرأ نسا درت حديد كهوسا دول خلاه كبيره ويدعي له هاي يا دسمه ذو ذوي إيو عشايوان كجي على هي إيكاري labada waa af Soomaali shaqaysku ma laha nahwiga marka waxan ka hadlayaa af Soomaali marka la waxa weeyii afki maxamed abdullah xasan afki tima cade afki ismaaciil mere ya afki qamaan bulhan soo dad ma afki hadraawi ya afki maxan ku raay xasan muumin soo dad ma qara dadki ayn ka hadli cali suguley dadki ayn ka xuseen oo faarax af Soomaaliga ayn kaas wa in سومالي دignity يسي كور لسعودية أفضل بدignity بولي شرف إن لسعودية سكولات عروت لغو برتاس هذا ما هو مركي سو جيران مل سو جيران أي رسان كران كبيجي معان كورا إسماعيل مرة أو أي رخروجي كران أو لدو دي كران تبي قال لدو دي كران هذا ما أنا يفهمين كلمة دي أب سومالي أنا يفهمين وكم تلا بعد واحد ويجي عروت إن إين لغو عن قريه أف عربي جاين برتان سو أنا أكسن أف عربي جاين برتان أنتي إن هالكم فرد إذا عاوا let me embarrass you nicely but let me embarrass you كانت تاك هذا في عربي تقال nobody one person هي يا غبدا هي اينن كاس maybe 3 4 5 people ده ما نقولش ده مسلم هذا تاي
oo islaamnimada doonaysa inaad kitaabka daristo taariikhda islaamka inaad daristo aniga inaanu wadaadiin macnayn inaan anigu u macnayn karo wadaad kun dirso qur-aanka aan si wanaagsan u daro xadiidka aan si wanaagsan u daro waxay af carabi ku qoran dee waan afkii kula barta laakiin dee muslimna waa annay inta halkaysa soo taagtood laba waxaan ku lahaa qul wallaha iyo dul iyo dulmarto wax kalena aanad garanayn ma soconaysa dee aynu daadegna dee daadegna dee ya af carabigu waa af aad iyo aad miisaan uleh dadka nimankan carabtaa unba nacasoobay oo adduunyadii ka hadhay laakiin afkoogu waa af casiiza oo qiimo weyn leh oo murti badan ay ku jirto xale waxaan ku yidhi dhallinyaro shicirkan intiina taqaanaa soo macnaysta inta kale aan garanayn aniga dee camuud baa laygu baray hadaba laga waxii camuud ka hadhay baa weli xusuusanaya laygu baray camuud ya that is over that's nearly 50 years ago ddaan ida ijtumicaa dahara wadiddu yadharu xusnahu diddu adeegad ddaan ida ijtumicaa dahara wadiddu yadharu xusnahu diddu did waxa weeye opposites ddaani laba shay oo kala duwan ya madow iyo caddaan ida ijtumicaa haddii la isku keeno dahara way nuuraan wadiddu yadharu xusnahu diddu each one labadaa opositeka isku hi mid walka kale ayuu wanaagiisa kor soo qaada u tusa yani af carabigu ma aha uun nooc wuxuu leeyay khaanado badan buu leeyay dee qur-aanka alkariimna hadalkiisa badaata soo degarmays waa naxwigii guntiisii af carabiga alqur-aan alkariim de haddaana idaan aqoon de inaan baran caruurteennu baran waa muslimnimo indhale eh soo hadda maad garan wadan yaroo lagu inta coca-cola yaroo lagu miira aad iska yar cabto un goor walba de masu noconayso iyo dee dhaqaalaheenni iyo ku xidhan oo dadkan deris baynu nahay dhaqaalaynu leenahay in la barto oo dee la gudagalo xoolana inta way haystaan badankoogu maanta in la gudagalo laga faa'idaysto de haddaan afkooga naqaano deg deg baynu u gelayna agreement haddii kale turjubaana iyo wax kale iyo baa la gelaya taasina waa af carabi ta saddexaad waa af ingiriis let me tell you something af ingiriisi haddaanad aqoon ya oona weliba sida biyaha u shubayn adduunyadii waad ka hadhay amba ogo amba ha ogaanin you are not part of the modern world ma jirto wax walba maanta adduunyada business science technology politics law wax alla wixii adduunyadu ay ka wada doodaysaa cilmiga lasoo saarayo waxa lagu qoro af ingiriis china maanta conton billion oo dollar $50 billion ayay sanadkii gelisaa caruurtoodu inay af ingiriisiga shubaan waana dhaqaalaha soo socdo they want to rule the world inay adduunyadu xukumaan rabaan dee ma xukumi karaan adduunyada haddaan af ingiriisi aan iyagii baran waayo afkii adduunyadu noqday soodamaad marka caruurteena intaa la bado imika waxaa la ii sheego waxaa la yidhi reer somaliland dhallinyaradooda kolkay secondariga galaan ayaa loo bilaabaa af ingiriisiga oh my god war dee taasi hogorey waad hadhig dee intaasaa lagaa horeynay markaasa daba guclayni ya oo ad garaamarkii yaraaye maxaan ku dhahaye verbki iyo subjecti ay islaynayaan ya dadkii kalena waxay qorayaan ba dee buugaag baydeen way socdeen kolkaa saddexdaa af in caruurta lagu anqariyo oo ay bartaan sida layskugu bedbedelo eeg by the way waxaanna waxaan idinka diida kale idinka sheegaya ma camuud baan ka soo baxay waxaan ku jiray 8 sannadood boardingka camuud maalintaanu g c eda galaynay secondaryan ka baxayn 17 year olds baanana 17 jir gebli ku dhashay waxaa lana soo hordhigay imtixaanka london baa lagu soo sameynaya university of london waa lana soo hordhigay waxaa la weeyey imtixaanku london baa laga keenaa diyaaradda hargeysa keenta baabuur baa lagu qaadaa camuud baa lanagu keenaa hortaydaa lagu furaa xabagtii casayd inta la jabiyo masa lagu dhiibaya waxaana hor yaalla oo ka mid a imtixaanka marka af soomaaliga muu qornayn waa carabi iyo ingiriis waxaa lanoo keenay the greatest british dramatist and poet in the history of the english language you know the who that is william shakespeare yala noo keenay waxaa la yidhi waa 17 year old camuud joogo reer gebileed lanaley bedelka shakespeare inta laga soo qaaday buugagiisii qaar iyo qoranta 2 saacadood baad haysataa af carabi ku bedel soomaali ma jiro ma lama aqoona af carabi ku bedel waa 2 afur ajnabi ku bedel maalintii dambena waxaa lanoo keenay af carabi lamida kaasoo pre islam ah casal jaari baa la yidhi pre islam poet oo la yidhi ingiriis ku bedel shakespeare waxa titleka lanoo keenay waxa la yidhaha book la yidhaaho waxa weeye drama play la yidhaaho merchant of vens waa magaalo italy ku taal merchant of vens carabi u bedela titleka wuxuu noqonayaa taajir albunduqiya
تاجر ومرجنت البندقية نوع مجارد فانس بالينا سواء تقرمش وحنو خب قبل ما نكتب لي عمود بال النجيي والسومالي لاند قن كيجي دوان كذا كان يد إيه وان كذا كان why can't we do that now وان سمعن كرناتي كل مية وحياة بها ويا لو حوى يا رماع عين كاسة إن كرلو سوق هذا هل كان ثان كذا تيو دم بيس سياسة الدبت وانا جهور هسه مالي لان وحوي يد معنك ورا فلاد كتال أنا مرق بيقول مكان وطن كقصون نقدر لبي كوني يصدق هي طبعا إنول كوريجي هرجيسا لي إيربورت كلي كقبل أبي يا سمعت را أقون سجيبو كيني صدق ويا نحن أقون سجيبو كيني صدق ويا صدق ما I understand and I the expectation أي ما كيني كركلي ده وين إنه نقطة national project إنه نقطة لكن هداي ناي الدنيا ده عينان جلين أونلاين أقونسون إنن كرسي جاي كويلن ده قال ما سعونا يو We can't even get credit. Our business people merely carry a letter of credit. What do you think they would do? That's why I'm telling you how can they? When I talk, that means no point. So that's the problem. The problem. I talk about the World Bank, the Monetary Fund. What am I going to do? Sinker. When the world is like that, maga email address logo so I get the world. So that's the problem. Marka arinta international relations ka Somaliland anna ku hadda noo xisbigi waxa noo yaala dual track. ولا بودو أو يسق صعدة. مدوحة ويجي مد الدنيا ذا كلا. لهور تجيو. تودي سومالي لان لقد عاد إني. مدوحة ويجي حريقن إن جوح دن. مبيه كرتان تلنا هيو. يا. إن الجوين. We have to free ourselves of that in the goyo. So the government. ولا بداس. هول عصبي لا بدو بهين صاحبيا. هيكون مي هدات تنين تنا كم فردا. هؤلاء عصبة ينوبها النهاية نانت أرداك القلب واحد بدن بالله صور لسي حفيسي بدن بالله فريد that's good لكن إن إيه مقبله واحد مركا أنك نوتا على استراتيجي ناشنال استراتيجي عصب إن لسود الجيو ناشنال استراتيجي قاسونا شن قضب ولي يدي تنوان وان دمي هذا لك كو قصة الصومالي الآن قد يدي الدوية لصوهر لك أيو هي صومالي ذا كلانا لصوهر لك أيو دول تراك وإن سب أو علمي سن oo maxaan kula markaa giraarka lagu dhajiyo aan soo fuqayn waana keenna imka si waxa noocyo badan bay leedahay khaanado badan bay leedahay waxa inta la ururiyo la cilmiyeeyo oo maxaan kula hayo la adkeeyo oo deep laga dhigo deetana inaad duudo la soo dhigo and that requires a lot of work intellectual work yow baad that's the first point strategic two ya qaadayde risaaladii waa la dejiyo waay maanta way buuxdaa waa waran cabaysan يا ريدا يو قاضي يا نقلصا يا ينو قاضي يا ديو غارسيا وان كوعل عليي تايم بدن اي وونت تو ريبيت تونايت بيكوز اتس فيري امبورتنت صاحبي ما صعونش هل كان لا دغيسن ماي سومالي لان انت دد بدن ما دغيسنيه الدنيا مركي با تاير كاغا نفته لا ساري هدي ددك قاضي يا نوقدان افرنينو ايسا قود السوده وشن دد سيتا يا ولا حاجات كسرتان واحد تيجي لنا بروسلز ومحل كده دونا بروسلز يوروبيين يورين كانوا تيجي لنا يو واحد دونا قضية دي سومال لمن ده يبين لنا وافرنا إنه يساق قوة الصعود مسعونا يسوق مسعونا كوا هريرها فردية يا درفية فردية أيا ورنا يا ها وقد ده ما كده انت هذا ما يساق الصعود دي بيجي عند تيجي ها أنا واحد كم يجرو انت that's all they want to say كلمة كلام مبانا We are not part of that. In time, they like Kafaristan. Why not that? Why that? Madhawina Hina Yimit Moraikan, Ahmed Mohammed Mahmoud, Siwan Aksan Boha left Fagara, Wayne Bell is Kubi Yimit, Siwan Aksan Boha. Communities got that committed. Yeah, I guess it's so. Why did I not go? I didn't come to you. We hear like a social day. A shirk away in lock up to you. Why not go to you? How could a balloon nefty cup? So the government called Kai Sahib by Yalway the Mate. أبتو ياشا يا حبر يا رحا يو ودن كملي هذين كالي دين تالقا سواء دمان لقا تاس سواء دمان دم ودن كوالي دين للي داد بدن او كرتله او كرتو دو دولي باي تاهم مر لغا ياب او آن ساقا هين با ودن كان كبوحا وانا كا قايب قلان ايبس كا ودن كسومالي لان ادوية دين لغا يبي وانا حلالين ايسا كرتو عصب باي قلين ايسا مركات ان امدو اسكا عرقتو becomes very important هذيك هلا it's a lost cause لحية الله تنصر نضوذية بردن بنا ما سوقي كرنده و a quarter of a century لحية الله تنصر نضوذية قدمان سوقي النادي
intina noolinada idinku dhaxalaysteen bad danade nasoo daba galin doontaan ku ayaga dhintayde on maashi waxba jirin soo madgan halka hawshaas shaqo cusub ay u baahantahay dadka qaadaya in la xulo marka damar ay noqoto karti lagu xulo dadka laakiin daa umada is karakter qodobka ku xiga strategiga qisadi ya qaadaya halkee la geynaya adduunyadu way ballaarantahay 200 wadan iyo in ka badan baa jirta de way kala waawan yihiin way kala qowd weyn yihiin way kala influence la yihiin in la iska bandhigo la yiraahdo horya halka iyo halka iyo halka iyo halka iyo halka inaanu dad geyno xoola gelino qowd halka la saaro waa halka adduunyada laga dhaqaajiyo soo maadgan emeelo badde qof yar inaanu ku joogintay ma soconayso kolka in dib loo taana loo ururiyo becomes important strategically dulka adduunyada laga dhaqaajiyo inaanu fed ya la angeen jibiye albaabka jibiye soo taasna waa arinta afraad waxa weeye xoolay waxaan u baahan yahay budget bay u baahan yahay soo dumad waa in budget ka kor loo soo qadaa anu intaan xitaa xisbiga soo gelin waan qiyaasay waan ka shaqeeyay waxaan ku leeyahay lagaysta anba hayno ku badnaato anba hayno ku yaraato laakiin this the reality somaliland 10 million oo dollar sanadkii waa in galisa arinta aqoonsiga ya ma aha 100 kun oo dollar ma aha maxaan ku leeyahay 100 kun oo dollar that's peanuts soo dumad gara 10 million dollars a year ugu yaraan somaliland waa in galisa dadka lacagta la gelinayo meelaha la gelinayo way noqdaan wax u qalma oo qaadi kara ma lacag meelaha lagu daadinayo ma soo dum campaign aynaan arag oo deemka nagu qaatay 26 sanadood iyo bad ayaan doonaynaa inaan bedelno taasina waa taas taas oo shanaadna waxa weey in la isla garto de in la is xisaabiyo oo timeline ba leeyda sanadka halkaas inuu joogi sanadka halkaas inuu joogna sanadka halkaas inuu joogna marka hadii halkii la soo gaari waayo intaynu iskugu noqonay in la yidhaaho halkeynu ka qaldana ha la soo ilaa waxaynu gelinaa dagaal la mid ah ba ka weyn kii aynu u galnay waddanka in la soo celiyo xorriyadiisii la soo celiyo haddaynu halkaa ku oodnaano in cidina garanayn marka dambe waxaynu isku dhalaal hadalkii waan dheereeyey idinkuna dulqaad badan baad yeelateen waan ogahay deenin dhalinyarada nimankii hadlay iyo yiri ku celi muuse biixi arrimihii aad ku raacday hadday su-aashaas weydiin adaana idin deeqin de horan doonaysa inad ku celisaan mar labaadii weydiiya laakiin halka aan ku joojiyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin anu magaaladan iyo dadkeega iyo hawadeeda aad baan u jeclah soo hadda maad garan dee mar dambena ilaahay isku keen keeno laakiin su-aalahay noo furo waanad mahadsan waxa weeyaan waxaynu 1991 markii dibusoo noqoshada somaliland waxay noqonay europeans japanese you name it dadka aan madowga ahayn kolkay meel iskugu yimaadaan hadday dhegaystaan this is serious one anigu ogahay I studied this a little bit xisbiga madaxdiisa iyo maxaan ku lahaayay dadka maskaxda weyhina way ogyihiin de ummaduna way ogtahay to a certain extent in labadaasu ay kala dambeeyaan the last 26 years la kala dambeeyo laakiin meelo badan bay jirto dowladdu ay ka horeyso private initiative like corps so at the government the hamada wadada dowlad baa keentay intu qof isaga moor daaniga dhisay wadada xeer qabta private business haday xista haystaan I'm not sure they will do it why a private entity su waxa weeyay aniga jeebkayga iyo shaqada yar aan haysto iyo isla lacag u abuuray dowladna shaqadeedu waxa weeyay isku haynta ummada iyo baraarada guud sida loo gaaray kolka anigu waxaan ku taliyaa xisbiguna aw aad iyo aad u qaatay in la isku soo dhaweeyo labada standardska public xagga publica kor loo soo qaado standards kala goynta degdeg iyadoo cilmi ku jiro soo dhamaadka labaduna yahay waxa tii isi muuqda looga qayb qaato talada dalka loo siiyo yacnii kulmiya uu ku fashilmay oo wasiirada tan ka weyna lama siiyo I have studied Islamic philosophy and history at that Guriga Timato. Guriga, basement key so the one library. So mother, conto for dollar bandit in library can do basement code. Yeah? waxaa yaalay 700 oo buug at least haddii weeyo taguli yar reference 7000 unit sida uu weeyo section damba ana hay wax kale islamic history islamic philosophy and islamic thought so at the moment kolka because the kuma celceliyad bay qul wallaahi iyo maxaa ku raayay alhamdulillah kuma celceliyay ha u qaadanina
إن أنا الحساب تلسع من هوق هذا الناس سؤال دمات قطع سؤال طلبات تلو خم فصلنا والله يقول أنا جا أوجي أوجي وحلو رجل الفارح وذات وحو أبور الكوميونتي يدون قبل الجرين يدون هالجيس الجرين يدون إنجليز قوة الكلمة أيوة أحبار عودة ما نقول بنتنا سؤال تقرمش إن شاء الله قلبي جاي جيتها وما بعنينا ما كان الله إن شاء الله يسلم قدر هلا كتير مسلم هاي وارد وابنا هاي تي تيجي فور غرانت وابنا هاي بيه هل كنا كوجستا دين تنا ما أفق واحد كسر واحد دين واحد هل كنا كوجستا هل كنا كوجستا هم ضد بدم بنا قانا يو إن شاء الله هذا قبيح شو تقولي أنت ناس سلا ولا قمت واحد سابسا دولة ما هي جا يو حاجة حفيسة الصارع إن الإسكار بس هو حلو يكبر وحنا كمكبر yes and no so at the moment وحنا يكبر أنا هو ده مركز إكتو دولة كومية last 7 years وحنا يسوران كرا let me be very clear about this and بالبانتية ورسنجيري let me make it blunt yeah blunt بالبانتية ورسنجيري لما وارك يا مش مجوعة يلا وران كرا And there is some element of truth to that. Not all of it true, because we're Gujran, but maybe not as big and as important and maybe in numbers as ought to be. That's one. Regal Berna, me, from Iran, you know, we're Gujran, or Haida, or Rio, or Rio, or Mohammed, or Haida, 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 سديت النظر بين الحملين كهاي وكهاي عدك نيسار بس for heaven's sake في يا رجال عدك سن بس مرونا بقى عكرت لي جيسن no يسار بقى إنك تقول كم بدأ الله استعماله أنا وقال هذه هذه قصة هرجة دبل اللي عملت كفر الدنيا أبوس روح فعندنا خلين كتير هذا دبل اللي عملت كفر الدنيا عقوله ده إما كي تبغى قالوا يدوك هتبغى تفصل ده حفظه فريسة مركا ويجتها وحيا بقوا باهن إلا الصحاب ويجتها لكن أديد نو يعني غير التالي because واحد ليه يسمى evidence كار إن أنا يا هين لقمة ريني هاي ماشي شو هذا مرة حزبنا كلمي باري ما كان يجي يعني دور الشعب لوكا يا دور الشعب كوبا دي يمين وحزب جا إنه نقطة يعني بدومية بعد ما يا كوبا حزبنا كلمي وخذ الصعب يا وده كل يوم بدر كده كل يوم بقى كسر كل يوم بعدها بعد يوم بيجي ميك الكلام هيا كده حزب ده كل يوم هو موجود كده أبي كل ده كده وده هاد واندس شو ده ما كا عرنته وحيل هذا هاي نوعية بدن بينه لكن سامع قيسي وكجنا حزب ده هنا عرنته سو واحد بدن كده من يوان وروح واحد ولا بدر كل مية تو واحد بكون في اسمه يا ده مو سالك الدين ما دعوة وإذا هاد قيست شو سنقدر everything Everything will be solved. Musa is lying. La bewa has masoris. So the Gurmis, mana orang ni Musa ayat. Musa wujud orang dedar asupan kini na terlaboi ke ayat kasan kade na kalau dua waktu ke dedar 10, 15, 20 years. Karena berita lagi ya wayla kabangka. So mati. Lakin kemudian wan wah pada masoka pe arima wujud dari. Hadan ke usah dalam hal kurai mujabil suhani hal kurai khatumu berhadi. Aliwal kifan dikit lagi salat. أنا وأود الضوء من عالم أمريكا ما نكون الضوء أول سنة أول سو تي في لما قصص سيدي وأقول على عوان تري أنا أدي تأكل أدي زلمة عندي جمالة سو تمك بس أنا وأنا صار كنا وين كوداي مقدش وين كوداي تمك وأنا أجلس أنا كار أنا حق أفريقيا ككير أنا حق أفريقيا ككير أبتي هالشيء كليه من قبل سو هذا قرر فاينلي هي ريال سو كار سو هذا كده كل كوكا إد وطن كله إد كلمة وين ودلنا كرمية تونا يا سؤال شارات كده أنت حقك ده they have to deliver well we have to deliver هذا فضلنا بروفيسور كويتيو تكتب على سرعين أيام سؤال شكو واضح إنه بروفيسور كويتيو شايفين إنه تروحانو أما عذر إن بربورية دولة وين هذا الصومالية ما رح تصل الصومالية شوكتنا محايا إذا بيت تسايك تاجر تأسيس تم كسر لقى سمعي حتى رو تايم بربورية إن وكو شايفين الطبيعة التالية أنا قلت جاي بقول الله طلع حتى ما سومالان الحسب كل مية ربع إنه كامي يوم. الفرق صار واحد الحضور أما هذيك يا قلت هذه دراسة دي على السويس. إن أنا حنوم كاس إنه قبل عدوني وإنه كربورين توني. ما هي
waxaynu halabur iyo xal hayna su-aashaas waa su-aasha kuwaas su-aasha labaad ee brofesor maxamed oo lascaamad uu joogay waxaa noo malaynaya in soomaalina kusoo noqday kusoo laabtay waxay ahayd markii koowaad oo tago waxaan meesha ku arkaynay ciidamo badan oo cisbitaal malabaadinaya oo booshado iyo waxna xidhan oo dekulib aanu malaynaya inay brofesorka ilaalinayeen lascaanad maxuu maleya arkaysa iyo ceerikaabay meelaha ayna la mid tahay marka way barabsan maxaa kuu kalifay in lascaano ma intaas ku ilaaliso dibaddan ay ku joogaan magaalooyinka kalena sidan caadigaad noo dhex socoto arrintaasi lascaanotolnimal kolka haddii mutacalimiintii waxaa tii maxaan kulahay gobolka riis akhrista so that you can understand faraqa u dhexeeya qabyaaladda iyo tolnimada midna halkay kula marayso midna halkay kula marayso taasi halkaasaan dhig laakiin waxaan oran lahaa arrintan qabyaaladda iyo mustaqbalka soo socda feri intayna halkaa fadhida aniguna ani kamid ah ma jiro qof maanta odhan kara totally boqolkiiba boqol aniga dhiiggeyga qabyaaladdu way ka baxday ma jiro boqol imaama haw boqol professora haw boqol madaxweynaha haw ma jiro waxaana u jirinna waxa weeye qof walba wuxuu ku xidhan yahay taariikh adigu aanad mas-uul ka ahayn ee aad daxashay iyo aad ku xidhan marka waxa halka laysku hayaa ma aha hebel maqabiil buu wataan mise maa waynu wadanaayo dee waa taariikhda maxaan ku lahay lenagu raray wey laakiin waa la kala dadku way ka kala fog yihiin waxaas way ka kala fog anu waxaan ku doodi oon ogolahay in laygu xisaabiyo intii taagtooda ahaad inaan ka soo fogaado anigu oon dafirsanayn inay d n agayga ku jirta dee cultural ay kujirto soada maa xisbiga kulmi waktiga soo socda haddii alla yidhaaho after november 13 annaga waxa noo xisaaba aadna aan uga wada doodnay retreat baanu isla galnay 7 cisho oo ku qoran waxyaabaha qaarkood haddaan idiin sheego indhaha kaa soo bixi yacni halkaanu soo gaadhsiinay detailka qabiilka sida loogu dagaalamay maxaa ka mid a let me just give you this quickly way qoran tahay so I'm not making this up now maxaa ka mid a walaalkay so adamaan maxaa ka mid a waxaa ka mid a oo nin idhi cabdiraxmaan cabdillaahi madaxweyne ku-xigeenka muuse biixi cabdi madaxweynaha haday guulaystaan ma ogolaan karna haddaanu nahay dadkii xisbiga hawshana ugu diibta in aada loo sii shaandeeyo in cabdiraxmaan oo adigana xafiiskaaguna uu noqdo xafiis inta maamushee fadhideel beerka ka soo xidhataa ay tahay samaroon iyo mahadcas ma soconaysa markaa madaxweyne ku-xigeen somalilan umati 4 milyan umati muusowna ma noqonaysa xafiiskaaga inta maamushee hoosta ka soo xidhataa ya inay noqoto habar awan iyo sacad musaanba reesabatan ma noqonayso hadday sidaa noqoto ya cudurkii ka daran ayaa abuurmay waayo dee ballankii la qaaday waxaasaa kasoo horbaya waa yacni hadda details halkaanu isla gaadhna baan idiin soo jeedo ciyaar ciyaar xisbigan umaan soo gelin dan kaloon kalayn ahayn ma jiro soo damaanta waxaan ku noolahay haddaad waxbaratay ood noloshaada i dhistay the united states the best place in the world to live I can tell you this haddaad waxbaratay ood noloshaada adaangelisa meel ka macaanoo adduyada lagu noolaa ma jiro best universities best medical care best jobs soad garmis haddaanad waxbaro saaqisana waa meel lagu hoogo soad garmis kolkaa dee haddaan intaa soo shaqaysanay mase soo dhisay waddanka intaa ku noolaa diin jaamacadoodii waaweynaan ka noqday waa waraa wana come back to somaliland ya ma inaan wasiirka noqdo ad air forceka ya I am not going to be part of the party. I will resign tomorrow. And I will stand in Hargeysa and oranayo anu xisbigii waan soo galay waan ka soo shaqeeyay inuu guulaysto waan guulaysay ya laakiin arrimahan ka ordaynay ayuuba haddana soo noqday waan ka baxay ogaada ceebbaan halkaas I will say that an wa cidan ka baqayo ciddan meel kale iigu xidhan tahay xanjana ma jiro laakiin waxaan ku kalsoonahay wixii wanaagsanaa inu soo qabtana inuu dhabarka ku qaadano nu meel kala saaro soo maanta wax cusubna aanu keenno oo dee ummadda qanciyo kamid tahay arrintan kamid a su-aasha labaadna waxay ahayd les 2013 markaani mid
waxa madaxweynuhu u yahay Mareykanka noqdo hadal waxa la yidhi waa inaad noqoto ma tan doona wadanka dadka okay waxaan ku yidhi madaxweynaha marka Washington uu yidhi visit waxaan ku yidhi warqadda qoranta waa nimad okay laakiin saddex shuruud kow meeshaan doona inaan maro two ciddaan doona inaan la sheekaysto three waxaan doona inaan ku hadlo markaanu haddaan isceebayadee waadee ummaddu way arki doontaa haddana ii taalo taas laakiin free of speech free movement yeah meeshaan doona inaan maro soo hadda ma garan free of speech and free of meeting anybody I want to meet. The president was very quick and very good. He said, go. Wax alla wax lay hor dhigay oo kale ma jirto. Socodkii baa. Socodkii markaa mid waxa la yidhi. Samanta deyn mutaallimaad soo waa taqaan. Soo wadanka ma jirtaa. Halka dhibaatooyin soo mad ma noqdo. Waa la ogay. Tagaala ka socday. Come on. Tagaala ka socday. Soo dumad. Waxa la yidhi waa tagi hadda doonis. Laakiin annagu waxa la hadlay dadka security ga ma madaxweynaha dadka. Security baa la. Anuu soo waxa ku qoray tabeed. Ya in ciidamo lagu raaciyo because ana ma doonaa haddii wax kugu dhacaan hadhow Mareykanka inuu qabsado ana waxa sidaa passport Mareykanka I had it now for 35 years marka imanayo aanu sheegay safaaradda Mareykanka state department aanu sheegay halkaas aan tagayo gaar ahaan wax kugu dhacaan ama citizen of the United States dual citizen yeah Somaliland laakiin waa degmis halka waa inuu gaar halka waxay kula yihiin waxay kula yihiin degsaad annagu haddii wax kugu dhacaan wax ka tagto oo deebo suurays baan naga saaran dadka adduunka doonayaan soo jiidana waxa dhowran doonta dhibaato inoo keenay kulka tagada ay doonaysay laakiin askar baan ku raacinaa because there are serious security problems there and they want the three and they were aba inta hakee maadan saray wulga gaaban gashan wax ka xisa aad noqoto maxaan ku lahayn community doonaysay inay si kala siyaasadu u dhacdo serious baad marka markii dambe waxay noqoto waxaan ku lahayn waxaan doonayaa meesha intaan tago dhalinyarada iyo dadka isku la qabta madde soo maanta oo hadana la doonayaa in maqlaan aan u diibo iyaguna ku aanan doonayaa in maqlaan ay diibaan oo nu wada doono wada kaftano because they are my people dadka mal markii dambe ka waxaan koostay anigu hadday sidaa ka ciidamo la raacinay iyo ciidamo suurta gali kara soo marka dadka dhaxgalo taasi horta taasi u dhacday soo dadka tanay noqotay de qaar way la socdaan gool walba de ah way abdi nasir bay iyo intii kale waa balka fadhiyay gool gabile ma tagin gabile great great grandfather ku aasay hadii abaa mucuuyaha iyo aftiyaasha iyo macaan ku leedooyinka ay ku aasay everybody knows me at least my name so tamam umaleen ma iyo cid gabile bidiyar isla tudban sabar isla igu mudan no maleen laakiin waa ila min ila waa ila socdaana waxa weeyi iyagay mas'uuliyadi ka saaran tahay ya oo tan diisa this is our responsibility I learn not to that they will have to do this anigu ma oran karo no waa way ma oran karo hadda ii taa soo dama taas gabi wanaay ay gaabana waxa uu tagnay aan ku jiro sorry ee laas aanu da sidaas leeg bah soo dama ciidamadii markay joogay duleyska ay bay joogay bay ugu nayi inta kula socota waa okay laakiin anaku waxaan doonaynaa inaan kala ku soo soo dama sidii bay laakiin dad aan anigu naqshada dejinay shirka soo dhex qabtay de waxa laga yaabaa lahayn si kale u dhigina soo dhamaadna oo hoolka oo kale barto tabo aan dad aan soo dhex but I understand that's a problem laakiin waxa soo dhaadaya ii igala weynaade markii meel aan saarood dhalinyaradoodii inuu saas ku soo hor fadhiisanay way daaliyeen xalay soo dhamaadna aanu aad u sheekaysanay fantastic conversation su'aala aanan horo maqal la weydiiyey aniguna waxay dhagoogu yara cuncunaysay aan ku sii daayay su'aalaha maanta and it was a very productive conversation and professorka waxa weydiinaya anigoo ku hadlaya afka dadka laga tirada badan yahay waxa xukuumadda cusub ee uu hoggaaminayo muuse bihi waxa uu qorsheysan tii hore way qadsay isticmaali jiray kalmadda gabooy magaalo waxaan tagay la yiraahdo San Diego oo xisbiga dadkii California koonfurteed oo dadkii ugu jiray
ayaa meel odeel iskugu yimid, waa la ii yeeday, waana la hadlay, waa markaanu bilaabanay in Maraykanka arrimihiisa la ballaadhiyo. Dad badan oo baadiway xisbiga ku jira ayaa California jooga, oo qaarkood ay loo baahan yahay in loo yeedho shaqada ka qabtaan. Markaan meeshii tegay waxaa laygu yidhi, ayaan isticmaalay kelmaddii jabooy, nin dhakhtara oo communitygaa ku jira, very successful, oo maalin dambe ay casuumay, ayaa warqaddeer ii soo qoray. Wuxuu yidhi, wixii imika ka dambeeya kelmadda saxeed ma isticmaalaysaa, waxa weeye muuse deri maaha gabooy. Halkaa anu weli waxaan ku dhex jiraa, what's the right word here? Maxay tahay dadkii inay noo macneeyaan oo de aan dhowrna loo kala jijino, ay kala jijito inay noqoto. Laakiin waxaan laga tegay waxa weeye whatever the name is, communitygani inay ku dulman tahay, ay ku dulmanayd since the beginning of Somali culture. So dhamaad waxa laga qabay. Marka kulmiya iyo muuse iyo inta la socotaa maxay ka qabanayaan bay noqonaysa? Dee cadaaladdu halkay ka bilaabmaysa, halkaasa ugu horeysa. Marka waxaan moodayay inay dumarkay weydiinay haweenka, laakiin labadaas haweenka iyo communitygaas waxaan anagu qabaa inay tahay halka cadaaladdu ay ka bilaabmaysa. Waxaan doonayay brofeserka inaan weydiiyo laba su'aalood oo aan in badan doonayay inaan weydiiyo madaxda xisbiga. Ta koowaad waxa weeye waxay la xidhiidhaa arrimaha waxbarashada. Run ahaantii ardayda iskuul dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe waxaa laga qaadaa imtixaanadii GCSEga caadiga ahaa. Imtixaanada marka laga qaado sanadihii ugu dambeysay ardayda aad bay u daadinaysay. barnaamijka waxbarashada tacliinta ee maxaynta jamhuuriyadda Soomaaliland ee hadday tahay TVET iyo NFE midna kama shaqeeyo, hadday non-formal education kii tahay iyo hadday mid kale tahay toona, arday fara badan baa daadata, ardayda looma sameeyo janis kale oo ay wax ku bartaan, taasuna waxay keeni kartaa inay tahriibaan. Qorshaha xisbiga maxaynta ku weydiinaha. Tan labaad waxa weeyaan waxaad ka dhawaajisay infrastructure-ka inuu yahay meelaha ugu aasaasiga ah ay gobolladu ku tartamayaan ama wadanku ka dhaqaaqo, horumarkiisuna ku xidhan yahay. Run ahaantii aad baanu dowladooda uga mahadnaqaynaa wadada ina loo dhisay, laakiin waxaa muhiimaddu tahay airportka degmada Ceergaabo oo ah meesha keliya ee gobolku ku leeyahay airport. Airportkiisii ma jiro buugana qodobka 54 waxaa ku qoran in terminal loo dhiso Hargeysa, in berbera airportkeedii la dhiso, burama la dhiso, burco la dhiso, Soolya Sanaagna duba habeen lagu sameeyo. Maxaa duba habeen lagu sameeyaa? Ma meesha banaanka aan islaynba. Laakiin fiiri, waxa weeye anu markaan waataan camuud idin ka sheegay. Camuud markaan iskuulka ku jiray imtixaanada laga qaado, sidaa unbay, haddaad baastana waad baastay, haddii kalena wax kala raadsadtay waa dhacday. Laakiin you are right in inaan hadday dad badani daadanayaan inaan suuqu lagu soo dayin becomes important oo loo sameeyo alternative kale loo sameeyo. Laakiin anigu halkan xisbiga ku raacsana aan aad iyo aad ugu adkeynaya weliba waxa weeye xisbigu arrinta hore waa inay noqoto eeg basic reading and writing, waxaa la yidhaaha literacy rate. Somaliland literacy rate-ka kor in loo soo qaado waa important. Waxyaabaha muuse, this is very serious, isaga maskaxdiisa ka timid. And it's an important personal, I think, initiative. Maskaxdiisa ka timid, laba amin kare. Midi waxa weeye, inaynu dadaal cusub keenno basic reading and writing in kor loo soo qaado. The higher the literacy rate of a community, the greater the capacity of people. Wataan idin lahaa dadka waxbar caafimaadna ay yeeshaan, they will do many miracles. That's one. Laakiin waxa weeye talabaada muuse ku daray waxa weeye, and I think it's really a wonderful idea, inaynu ka fikirno degdeg sabato rubi bidaa meel aanu sheegeysanayn labada mudaalka aan degana. I think it was like midnight. Kolkaa gidaaradaan taataabanaayo, waxaa maxay kula tahay, waxaa maxay kula tahay, waxaa maxay kula tahay. You know, ideas. Look, what do you think? Haddaynu ka fikirno job, youth job creation, like maybe 2 years, oo shaqa mushaarina ay qaadanayaan, shaqana wadanka ay ka qabanayaan, inta dee wax kale la baari, ana suuqu jooginde iyagoo qualification koodi suuqa la joogo. Adduunyadana way taas way ka dhacdaa, youth employment gacankaas way ka dhacdaa.
soo dhigay mise waxay ku noolaadaan siyo wadanka dhismiisa ay ka qayb galaan inta arabihi kale isku ku xigeeyo. I think that Musa should be, I told him, man, what came in, come on, hey, Musa, that's brilliant, man, real brilliant. It's a good idea. Like, he didn't know anything about it. Intan dhacday markaa in loo sameeyo alternatives, yes. Laakiin anigu mid baan personally, and I think the party can do, not at the cost of quality. Su'aashay la isweydiiyey waxa weeye, why are these students falling? Why are they failing? Are they failing because waxbarashadii baa xun, macalimiintii baan karti lahayn, wuxuu dhan baa isla dumay, marka ardayda maskaxdoodii ma soo baxayso, or ma ardaydana shaqadii qabanayna, they are not good students. Good students work hard. So the matter, they're very good. What's all of them are they to pass an exam, what it takes? Marka waxaana in la baaray inuu baahanahay ardaydani waxay u daadanaysaa in la baaro. Laakiin in laga ilaaliyana suuq uun karin. Why important? Maybe marka in loo raadiyo technical schools ay ku leexdaan haday farsamada baranaya. Arrimo caynkaas. But it's a tough question. Lanna waa quality baa doonaysa inay labeentu soo baxo. And that's important for the country. Wadan aan labeen lahayn ma soconayaan. At the same time, ma doonaysid inta aan labeenta soo gaarin for whatever reason. Inay maxaan furaa daad ku qaadato. Taasina waa khasaare weyn oo xoog. Marka in laga fikiro labadaas la isku haynayo becomes important. Buuganna dhegaysta, qur'aan ma. Ma dhammaaday. Qur'aan ku dhigi kari ma dhammaa. So hadda maad garan. Wax badan baanu dib u furi, wax badanoo cusub baan nagu soo biiri, doodo cusub baa tegi, waxaanu samayn doonaa innovative thinking, soo hadda maad garan, iyo wax la bedelay. Constitution kaa la bedelaa. Ya? Way ku jirtay, waana waqti baan meel constitution kana ka hadlay. Constitution, what the world about democracy? There is always the possibility of creating amendments, baaya. Amendments. Haddaad eegto distoorka Mareykanka shaddadeedii ugu jira. Nuskii waa amendments. Yaa ilaa waqtigii la abuuray distoorka ilaa maanta. Ha la furo arrinta hala hagaajiyo amendments. Laga soo markii la mamnuucayay addoonnimada slavery. Distoorka hore kuma jirin. Amendment baa laga dhigay. Almost near 100 years later. Marka amendments badan baan samayn doonaa ha u qaadanina ee inuu complete yahay oo khalaas waa dhag wax ma jiro sidaa lagu noqo no wax badan baa dhimaa it cannot be complete so the game is two doorasho waxaanu gali doonaa doodo cusub oo amendments cusub iyo talooyin cusub oo nagu soo biraan markay waxaan qorayno anuma nuqtaxay ku jirin inaa soo bixito taana inaanu isla galo su'aasha labaad waxay ahayd airport airport dhegeysta kibli baad joogtay waad ina dhegeystay ma filay gacanta la taagay kibli waxaa lihi professor iyagoo isku hadlay inay dhegeynaan inuu koog yahay which I accept. I'm very proud of being a boy from Kibli. Kalabay, airport keegi kuma yaalla buug. Maxaa dee arrintaasi maxaa saa u dhacday bal yihiin. Kalabay marka airport yasbaa jiri jiray waqtigii dagaalada diir burburtay haddii si gaar dagaaladu burburiyaan xaykaas airport yar baa laga dhigay Kalabay. I don't know how many of you know how far away is Kalabay from Hargeysa. Yeah, so at the moment, we have no more than 60 miles. What do you mean? Marka hadda waxay dhigayeen ma wax kala ku soo baxay. Ana inoo samayn ku disappointed laakiin dad dad wanaagsan baan dhexmad waxaan ku yidhi. Airport in laga dhisa kala bay waa aqal uu ka mid yahay. So the matter. Diyaaradda Hargeysa ka soo baxday airport ka timaada kala bay intay sidaa u kacdo 10 minutes later way soo degi. Patroolka ku baxay oo qoray inay kacdo oo haddana soo degto ayaa ka badan. So the germis. Takale. Waxay ku jirtaa 60 miles. An ku doodno waan ku yahay. And one of you, an ku doodno, wadada isku xilaysa ee maka dhisana Hargeysa iyo Kalabeyn isku xilaysa inay noqoto better highway. Yeah? Oh, intan ka ballaaran, maybe one way, another way. Inay noqoto. So the man. Kolka intan subaxa toosto, you wake up, you have your breakfast, take your shower, all of that. You want to go to the airport, and this international Hiyal airport, you are there in less than 40 minutes, maybe 35 minutes, maybe even 30 minutes. Arima ayn kaasa an ka fikirno, laakiin rehebel ba airport may samaysteen, rehebel waa in airport samaysteen. And it doesn't matter about the logic of economics. Yeah. That's what they were.
marka tan waxaan uga jeedaa anuu ma lihi ceergaabo ceergaabo in fact for me it's the opposite inaad dhegaysateen man filaya in ilaa sanadihii ugu dambeeyey waan kaa leenaga ceergaabo waxaan uga hadlayna waxa weeye I think it's a potentially it's already an important city and region but it is potentially really a winner for all of us ceergaabo area so at the moment argumentina waxay ahayd wadada intaan la dhisin in laami wanaagsan wadadaas ay noqoto so that people can come here to imika borama dhalinyada hargeysay badbadi utaynta iskuursataa hanimoodi u tagan borama ya hargeysada waa waxa weeyaan barely an hour and 10 minutes halkaas weekend halkaas soo joogan soo hotel which is by the way wonderful hotel at that in a tepin movie it's really beautiful hotel and then wanaagsan yalo qorax halkaas u tagan hanimoodi oo badda iskata mashla jeed dayti iskata mashla iskata Erigabo is too far from the capital. Kolka haday nan doonin baan ku inay Erigabo xagga u sii jeesato. Waa walba xagga u jeesato. Maanta waraaq waxa weydii yahay waxa weydii iyo wan business ka halka iyo shay. Saciid ha waa weydii wuxuu igu yidhi business conversion in badani waxay ku xidhan yihiin boosaaso. Waxay ku xidhan yihiin wax kale ma siyaasada kale ku xidhan yihiin laakiin dhaqaalaha ku xidhan things are cheaper to bring from Boosaaso many things like Hargeysa Boosaas Hargeysa iyo Erigabo xadhiga isku hayo waa inuu noqdo mid thick ah oo adag oo ay isku tagaan airport becomes an important part so haddana halka ku jiri haddana maqalada haddana halka ku jiri anuu waxaan idin ka ballan qaaday haddii la dhageysanayo dhalinyaradii madaxdeedu waa kuwan madaxdeedu way joogaan haddii la dhageysanayo professorka hadalka badan leh I am going to make an argument that is economically based, strategically based as the importance of this city in an airport halka ku yaalo and maybe the number one place really to put a little airport su'aasha marka waxay noqonaysaa the airport ki hala dhiso wadada waxyaa la sameeyo are there going to be enough people to use it su'aasha boota la socoto haddii kale waxay noqonaysaa waxa dhaqaalaha iyo ingiriiska lagu yidhaahdo a white elephant miyaad aragtay weligii maroodi cad ya maroodi cad bay noqonaysaa markaati ya marka waa in the cost benefit analysisna hoosa laga sameeyo laakiin strategically it is very important wadadaana in la sii hagaajiyo inta kasii wanaagsanaato airportna la sameeyo so that Erigabo in sida uu sii jiido goor because strategically that's dangerous سؤال وما سو كاين كومنت تبان المشكل يبان يعني اوكي اوكي واي نوت ها وانا عم بدي دكان دكان الجو غير الجو مرك هذا اللي جيت انت دونك هاجل وسؤال واحد فيه هذا قال سو كومنت انا داخل دو وات سو قرر الزام على ثلاثه كل مويه وحاجه واحده نو وات سو اوكي بروفيسور عرفتوا انت ومهم صح اي صح مرتا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بروفيسور قد بمهتسن هي كلن كان او هلكن ليس بيمي انت دمانتين كسوده قيب غشاي رنتي اني فرصت بي انتهي ان هلكن مانتا يمادو aad baan ugu faraxsanahay runtii waan ka mid ahay dhalinyarta bandhigada tan ee gobolka Sanaag khaasatan magaalada Ceergaabo waxaan ahay dadkii dalka gudihiisa wax ku bartay jaamacadda Camuud baan ka soo baxay professorka hore halkaas aan ugu kulanay in badan runtii waan aqaanay oo professorka runtii taariikhdiisa ilaa iyo waqti hore tole ayaa runtii wax badan la socon jiray magaraysa ilaa iyo xisbigii Hiil Qaran runtii professor ku sema garanayo dad kale soo dhacay baan ugu ahaa marka horta awalan waxa leeyahay dhamaad dhalinyarta maanta halka aan u taqanay runtii runtii iyo professor ka runtii waqti fiican ina siiyay iyo hadii laba kuray wal fuuta la socota baan ugu mahadnaqaya runtii hal su'aal baan jeclahay inaan weydiiyo oo waliba isaguna uu ka dhawaajiyo laakiin aan jeclahay barnaamijka weydiiyo inuu ku jirtiyo in kale aad iyo aadna far important waa arintaas waxa weeyaan bareefad sektarku runtii dhaqaale fiican way leeyihiin dawladana way ka qayb qaadan karaan wayna dhisi karaan laakiin anigu bareefad sektarkana waan ka soo shaqeeyay waan ku horeeyay haddana public sektarkan ka shaqeeyaa runtii bareefad sektarku waxay aaminsan yihiin haddii dawladda wax gashadaan
wixii warwar waxay ka qabaan wax aad inaana jirin oo waxood ku soo celinaya runtii taas waa arrin aad iyo aad muhiim ah runtii in la cadeeyana waa muhiim marka waxaan jeclahay haddii buugga ku jirto professor Kuino inoo sharaxo haddii lagu darayana waxa weeyaan in lagu